السلام عليكم ورحمة الله تعالى ما شعبك الصومالية ستوصها إنه قلت صعدة صومالي ودين تي في وانك يغسو قد بنو ودك النوروي مريكنكا منيابلس إن لندن عاوة برنامج كينو وبرنامج آد حيث بضان انت ودين صومالي ملك بانتا إيك صومالي دمير كيس فرحسين هاي دمير نولي وحنو مرين انتنا aba barnaamijkeena waxa ee qayb ka qaadan doona insha Allah aniga oo Norway jooga oo studio Norway sabarkaasna iyo qad kale oo kaga jirto ee wacyi galiyaha weynayna wadanka ingiriis ee mareykanka magaalada Minneapolis iyo insha Allah ka qayb insha Allah waxa kale qayb ka noqon doonta barnaamijka ee UK oo inay naga soo gali doonto hana oo insha Allah idan qad ku soo jeedo insha Allah marka koowaad ku soo dhawo kusoodo Soomaali wadani TV caawa shacabka Soomaaliyeed ee kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Soomaali wadani TV caawa barnaamijkeenu waxa uu diirad saari doonaa feestada dabaaldegga ciid ee maxaa jiraada dabaaldegga maxaa ku dhayraada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guradoodii waxaan leenahay sanad guro wacan dhamaantiin meel walba aduunka joogtaan mar markan iyo Minneapolis ana joog nadiifa nadiifa qar nadiifa ee allewa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا وأهلاشي ندي فقرن برنامج كوني كإيمان يا سومالي ودن تي في قريبة نود أمريكا كارهان ميابلس عاو برنامج كسيدو نيشي غي أدمين كوبا وحكوسة لبسين يهي فرحادة إيو مارك الدبال دقا يعيدا مركي أدلي ده حي قروح دولي يهي واحا سوكوسة لبسين يهي كواسانا وهم بليينينا كواسانا ودبال دقينا عاو سياسة وبرنامج كتهي فرحادة يسيدا دو أركتو يهم بليينا أدريسو iyo maaragtay haddadku faraxsan tahay waa soo qabsanaysa lambarka marka barnaamijka halkaas uu caawi ku saleysan yahay heesaha dhirigelinta ciidan horta wadanku markuu leeyahay ama quruxda uu leeyahay ama ciidan markuu sharaf badan yahay iyo marka moralkiisu dhisan yahay sidee uu u dhaqmaa waxaa soo dhaasan buu ku saleysan yahay marka soo dhawaada in leenahay lambarada soo waca ambariyada ka qayb qaata caawi waxa weeye mucaarad muhaafidba dalba inaga dhexeeya waa inaan marka aynu caawi hambalyeynaa oo aynu ku farxnaa oo aynu tusnaa sababtoo ah mar baa jirta aynu midaysannahay marka aan midaysannahay waxa weeye waa markii dalka iyo ciidan laga hadlayo intaas waa midaysannahay marka waxaan leeyahay soo dhawaada hambalyo ciidanku caawa ku saabsan yahay haddana waxaan ku celinayaa walaalkay maxamed diida oo jooga studio london dhinaca ingiriiska waxa kasoo geli doonta walaashii hano soo dhawaada in leeyahay الله يعزك ما شاء الله UK ده حتى نوروي ده هذين UK UK هذين كمان نوجوك ده ما شاء الله أو إذا قد كسر كده وما ستة إلا عزك إن ما هذا كم يجرو بالعوة مركور اسمع كفرنا مدحينا جمهور ده فترة الصومالية محمد عبد الله فرماج أوه هم بدعين خلاص كسر جدي بالآن ده جاي سنو خد بدي مدحينا هم بدي دو جدي كدينا بس كسر نقدونا هذا بدأ وش هو ناسن بسم الله الرحمن الرحيم وحى شرفية إن ما أنت أو يبشو تهاي labii tobankii abril ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan doonayay inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha saraakiil xigeenada alfleyda dableyda xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida sida la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta heybadda qaranka Soomaaliyeed mar walba waxay kale u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabadiidka waxayna si buuxda ay nabadiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateen jireen waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Alleena khalqay marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u nafuwaayay ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed waxaa kale oo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaalo dheeraad ah oo ay dawladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay
لكن وحان إذين حقيقينا إن دولدو أي دجسي قرش رسمي آه وكو آدن دي بوديسكا إيدن كصوماليات أو تيو يو ترابالي قدن كره واجبات كيسة قرنمو سير ماها كالنتي أي إيدن كحوق دلك صوماليات أي كل هايين حقيقينتا يو إلالنتا قرنمو دا صوماليات وحي أرنتاسي كوغارين geed adeegnimo iyo geesinimo isla qiray marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalan dalkeena insha Allah waqti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qaranimo higsigeena qaranimo waxa kamid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah Soomaaliya oo nabad ah xorna u ah danaheeda qaran ciidanka xooga waxa uu ka mid yahay hay'adaha ugu muhiimsan ee mas'uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qaranimo haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan وجودين كاس قرن سمعدة هي شرفتها ومدى صومارية دب لوغسو علينها سياس أوجد وحن روا إن فرصدا وقفا إذا استو إن المركلة شعب صومارية مال والباقي جوجان ذلك يدي بدي سبا أن كعد صدو إن تاجران كيس ياش أيضا كحوج ذلك صومارية ومر والبوتاجن إن نفتوه أهوران قرن مدى صومارية sidii caado ahayd waxa maanta oo kale la sameyn jiray dabaaldeg lagu maamuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee 12ka April laakiin nasiib darro waxa dabaaldegan naga hakiyay khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyay annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno عذر كان لو يقانو كورونا فيروس عذر كاني وعذر صف مرينا وانا نعيدنا وابيالين سيدا آد لو سعوتان دل كانو حمرايا مرحلة عدك وحان كسو كوانينا قرنجبكي وحان اسعونا انا نقارنو هملوي واوين سيدا ساوغيد وحلو باهاية انا ندمانتين كعماها سقبصنو سيدا حي سنة لصور دعفي waxaan ka shaqeynaynaa dib u dhiska qaranimadeenii way qantay waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan waxaan la dagaalannay welinna aan la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah si aan dalka uga sifeyno waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo hase yeeshee wax badan yaa weli noo dhiman waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybadii umada Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd waxaan ka shaqeynay inaan xiriir wanaagsan oo ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelano wadamada adduunka iyo kuwa gobolkaba waxaan dib u habeyn ku sameynay dhaqaalaha waxaan la dagaalannay musuqmaasuqi kobcinta dhaqaalaha dalku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qaranimada سياس أوجد وحاسيدا الله سعطان أي دولد أهمية قارة سيسي سيدي ديب لوغو يقليل لها حبدغن دغالي ونا قارسين كرة هملوين كينا قرن أنغو أرنتا سكدولين وحان دادال ديرادة كبحني سيدي ديمها نلوغ عفل لها يا سيدي آن كور وقادي لحين دخلقة قده وحا ألم هديسة إنان كوغولي سني inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshiinay hay'adaha lacagaha adduunka iyo bangiga adduunka iyo bangiga Afrika iyo kuwa kaleba arintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo inta hartayna insha Allah waxaan ka shaqeynaynaa
sidii nolooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaag ah. Dhinaca kale, dibahabeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqan gelisay waxaa alla mahadiis in dakhligii gudaha uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaharaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hannaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan ansixiyay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay ka qaadato doorka wanaagsan ee ay ku leedahay doorashooyinka dalka ka dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha waa mahadsan yahay. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa inuu runtii khudbad cajiib halkaas ka jeediyey oona ku soo cusay siyaasadda dalka iyo halka maraay. Nadiif way maqlaa Mareena? Waan maqlaa, maasha allah tabaarakallah. Allah cisa waa mahadsan tahay runta hambalyadii uu geli doonaa, laakiin waxaan rabnaa insha allah khudbadihii cajiibka ahaa oo ay jeediyey wasiirka shandhiga aan u gelinaa, kadibna waxaan gelinaa taliya xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna waxaan geli doonaa heesaha oo caawa aan hayno iyo hambalyada shacabka Soomaaliyeed, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ugu talagaleen, kuwaas oo is leenahay shacabka dhagahooda waa kaytakbiir allah cisa ciidamada qaranka Soomaaliyeed heesahaas cajiibka ayaa idin hayno heesahaas oon waxay kamid heesaha caawa talagaleen alla cisa heesaas ruuxay ka mid yihiin heesaala cisa heesaas oo dhan waa heeso cajiiba mid kale waa ka daran tahay waa hese caawa alla cisa taasna waa heesaha ka mid a iyadana waa kuwaan iyadana tanna maxaalla cisa waa ka daran tahay waa ka daran tahay midmidka waa ka daran tahay waxaan leeyahay waa caawa iyo habeenkii abriil waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaba qaran haddaad maqasho dhidabada ku taagan yahay maxaa ka mid a waa mid ka mid a dowladnimada ku taagan tahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddaba inta aanan bal aan dhinac suracsanno kadib annagunba isku harayne madaxweynihii waa sheegna soo ma yaa noogu xiga wasiirka soo noogu ma xigo gashaniga wasiirka shaniga yaa noogu xiga taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ayga dhammaystirno alxamdulilah marka ugu horeysa anigoo ah wasiirka wasaaradda gaashandhigga ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaan xasan cali maxamed waxaana halkan bogaadin iyo hambalyo warbaahinta u marinayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed meel walbo ay joogaan saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda
xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan leeyahay hambalyo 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 sanad guuradii lixdanaad ee la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12ka Abriil ee 1906kii waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maalintan oo kale waxay noogu aadan tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalintii dhidhibada loo aasay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la aasaasay waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay General Daawud Cabdulle Xirsi Allah u naxariisto xilligaasna waxaa abaanduule ka ahaa General Maxamed Siyaad Bare oo asna sidoo kale Allah u naxariisto laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka la aasaasay kadib wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u fara badan ee runtii waqti dhow waqti gaaban ayuu wuxuu gaaray meel sare ee ayagoo tababarkooda iyo tayadooda iyo awooddooda ee runtii ahayd mid laga yaqaana geeska Afrika alxamdulillaah dowlad aan ciidan haysanin waa dowlad tabar yar dowlad markaan ka hadlayno waa ciidan xaqiiqdii ciidan la'aantiisa dowlad ma jirto ciidankeena waxaan leenahay allah ha guuleeyo waa maalin runtii taariikhdeenna ay meel dahab ay ugu taallo intaas kadib maanta oo kale waxay ahayd maalintii aan u dabaaldegaynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuridiisa oo weliba lixdan jirsatay laakiin marxaladaha jira oo runtii iyo talooyinkii aragtooyinka ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed soo jeedintiisa iyo marxaladaha dhibaatada cudurka safmareynta coronavirus dartiisa ayaa maanta waxaan go'aansanay inaan hambalyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la wadaagno anagoo u marinayna warbaahinta sanadkii tagay xaqiiqdii ciidankeena sanadkan wuxuu ku soo aaday 12ka Abriil 2020ka wuxuu ku soo aaday asigoo tayadiisa iyo tiradiisa iyo tababarkiisaba ay aad u sareyso waxaan ku soo aadnay iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulo badan runtii cadowga umadda Soomaaliyeed ka soo hooyay waxaan ku soo aadnay xilli ciidankii dib u dhiskiisa dib u soo laabtay runtii waxaan ku soo aadnay ciidanka xoogga dalka asigoo moralkiisu aad iyo aad u dhisan yahay xaqiiqdii waxaan leeyahay guuleysta maanta waxay ahayd maalin farxadeed waxayna ahayd maalin aan u marinayno hawada hambalyada sidaas daraaddeed sanadkan sanadka xiga ilaahay waxaan ugu baryayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo maanta meesha uu maraayo meel ka sii sareysa gaar ilaahay waxaan u baryaynaa intii iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga dalkooda difaacayo diintooda difaacayo shacabkooda difaacayo naftooda ku waayeen ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu dambi dhaafsiyo sidoo kale intii iyaga oo naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda iyagoo u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda naafo ka soo gaartayna ilaahay waxaan si degdeg ugu baryaynaa insha allahu taala inuu bogsiiyo waxaan u rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo iyo bashbash sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan runtii ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidankooda qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Allah cisak maada ka gaarto wasiirka ka gudoonay haddaba yaana wixiga taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waa taliyaha ugu da'da yar ee soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tali odag waa samayn ya yes ya kale ya kale ya kale ya kale
بسم الله الرحمن الرحيم. أول مرة أقول رئيس محمد صلى الله عليه وسلم. أنت كذب. وحن ربا هل كان إنا المانتي. بسم الله الرحمن الرحيم. أول مرة أقول رئيس محمد صلى الله عليه سبحانه وتعالى. أنت كذب. وحن ربا هل كان إنا المانتي. جودهان. عيدك حقوق طرف الصوماليات أنا وقدر رحم بليو. كسابسن سنة سنة جوردي لحدنات. أساس كي عيدك حقوق طرف الصوماليات. يكوب يجن. مانتو تاريخ دتهاي لبي طبنكا بش أبريل وحنا باين عنده جودهان عيدن كحوجة تلك الصوماليات سراكيشة سراكي الحجين كدبليد يالف ليدا حاسس كوري عروت هذا همبليو رنتي ومالين أدنو جوين كوين ومد الصوماليات كوين قرن الصوماليات رنتي عيدن كحوجة تلك الصوماليات يدتك الصوماليات نقول حسيس جارة وحنا ليها مركا همبليو رنتي سنة جوردان رنتي مهمية جارة هي لهذي وحي هذا سنة جوردي لحدنات كسو وريقة أساس كي عيدنك وحان أقلني ديار قرو كنتي سيان بندق يدي عادي أحاي عيدنك حوق طلق الصومال أي سمي جرين بانو سمينو لكن تا بدل كيدا أنيقو فلونين تلمامها يتالي محوها يشيق أما ميرتا مضحدة الدون كان سيدا الله سبحانه وكجره كنتي عدر آدو باعن ومدي لباطة بضن كوهايا الدون كان لباطة بضن كوهايا سيدا درتاد أي كسور تقلي ويسي حانونا دا درتاد taas ayaan halka ugu gelinay bandhigyadii la sameey lahay oo ciidanka xogta dalka Soomaaliya ay sameey lahayeen taas bedelkeed waxaan rabaa marka guud ahaan in aan ilaalo ciidanka xogta dalka Soomaaliya hanbaliyo waxaan rabaa kale inaan fursada uga faa'iideysto runtii waxa la socotaan ciidanka xogta dalka Soomaaliya ay ku jiraan howlgalo Allah yiisak Allah yiisak ma sha Allah Allah yiisak waxaan leeyahay hanbaliyada ma haysan hanbaliyan bilaabeen insha Allah hambalida ka qayb galaha dantada وأنا الحين كمدين عرب عيد مقلب كسر الصومالي ده هواين كسر قبر كمدة ومحيلة لاي محيلة لا محيلة لا بالعوا دقيقة ما قلنا كذبنا الصور نقارنها إن شاء الله موغولي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل يوم تصل معنا درس وسلام يا جارها نادقة مركو عربة إن شاء الله دولة ما ضل كفيو قصوا مالية دين عن أهم باليو سنة بوري دي كسو وريت اللي حضنات وحلا يا إذا ما ضل بدل كوا حلا يا هم بالي هم باليا عروتو دي حاسس قاضي يا الكود كل أهم باليا يا حلا يا هم بول بول دلها ني قرشي وحلا يا فرحي برارة قوارة وحلا يا أجي دل كاتين لي ما شاء الله الله ني دورة مركا وعربينا خلاص كتب قطو مركو على ما ضحنا قصو مالنا وحنقدر يا سلام على يا جولست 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 الله يعزك انت دال همرينا الله يعزك وما صرت وما صرت ادي يا احمد وسلامي الله يعزك الله كدور وما صرت ادي يا احمد وسلامي الله يعزك دولت الله شرف الله يغل الله يعزك ما شاء الله ما شاء الله كدور الله كدور كل هذا وما صرت هي النادي ما الله يعزك ما صرت النادي قدب دين عاد واي ادغو واي النادي فهمريد ادي لا راه مركبه مركاده اي وحن رجينا ان hambalida ani xaqiiqo waxaan leeyahay dhamaan ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed meelo bay dulida ka joogan waxaan leeyahay hambalyo inta ciidanka ugu badan qaar ba dibad joogo oo dalka dibad wax kasab wax barash ku baqan qaar ba dhaawaya dhaawaca Allah caafiyan leenahay qaar ba ee maxaa ku jira front ku jira qaar ba guriyo joogo qaar ba xaskooda caweynay guriyo adda joogo dhamaantood dableed alif leed saraakiil xigeenka saraakiis saraakiil xigeenka alif leed dableed dammaantood waxaan leeyahay hambari aan leeyahay meel baa maroobay saacadood buuxaan leeyahay garabkiina taaganahay ciidan waa kuwa leen ku jiifto waxa Soomaali u tiraadaan nin lagu saxdo haseexan soo jeedo haseexan waxaan leeyahay ciidan garabka ciidan garabka sida waxa tii ciidanka lagu saxdo lagu soo jeedo
وحاتين استانت قرن الصومالي وعند لين ناي مرو بعدون مرو مرو بس عضل نبض يبرواقه يعني رجلنا وعند رجلنا إن تقولستان هنا هولي الذي إن مدار الخصوب حلان وعنا بريو دريا مزير كاشان ديك تريح حوق دارك الصومالي أنا أقول هذا مقع الصومالي ودم تي في هذا بقى ميديا حرطة ودنيد كشغي وعنا بالمركب وهنيو من يابلس كل جرا دفاعي هاي يهدو مد بوليسا أو ذلك الجوعي هاي يهدو مد دواع مي يهيب يهدو مد انت عيال كيس الجوعان بيهن كل جين حنين لنا حنبليو وحنين لنا حنبليو هم يضع صدرنا وحنا السود جدنا يا ما أنتوا كلو ما نفر حديد وحن لا هاي سباق ده إن كيد إنت المهي سمعت وإنه فرحان كان دعوة وإنه فرحه ولب ولب ومعرفت له تهني ذي ومعرفت جفت قالوا جيو أنا ونا هلكم بان خصو سلامنا هو ذلك ودعوة معي وحن لا يحمل يعني مقع قبلها سومالي ودنيين تبه هذايا أنا هو يمكن مقع ذكو هذايا أنا إنت ومعرفت ذلك يعلم مقع ذكو هذايا وحن لا نهاي حمل يعني لا هاي وانيت هني أكيد كده وعمي يكيد ودنتي الله أن حرستان لنا هاي إياك كذا وحنا لنا هاي إلى هاي عيني صبر باريو والدنيم بعند شيء والدنيا الله ينكربه وحنا أهم بليني يا ماذا حد ذلك وصل رئيسة وكل جود وحنا كلو أهم بلينا يا جارهان وذوا بان أدو أهم بلينا يا بكوسان ودلني يرانا شني تونجر بانا موقتها هاي أركننا لفت ذوين مركا أدو أهم بلينا يا واحد بدن بان مارت السجاي إن أركو ويل دليرة وقحطي كل شقح يبربر إيو مارت قبيل دهديس إيو كلا قاقب إيو مارت حمان دهدو كل شيء وحدنا هو استاجة دلكي وانتو استاجي صح في يوليمي وحصو برتاي محيط ما أنتنا السجوا وحصو الرما يوم ما انتو كقول بدلك الدفاعية واللي بقوله دلناية ورتا هل كان همبليا قرعة وذوا يو انت كله طب وانو همبليين هيا وحن لي هاي ما انت وما لي همبلي ما انت مالين معارض معها ما انت مالين سياسة معها ما انت وحن قصو قلي او ما انت برنامج كوكوس عبسيني هاي انت ودني انت همبليا ذا ما داما انا نفرحنو انا عيدا في صوبا ندبنو انا ماركتي انا صوانو غني امدا كقدنو انك استو عدر رضا ايو مارك كورونا هجرة ونغف فريسيي حدنا ولي وحوي هذا الكيبان انا انت كدرينا همبليا دي بان درينا انا نفرح سنة هم درينا الدونك وحنو شيغينا ونتصينا انا نو ماركتي dalka yagii dadka yagii ciidanka yagii soo laabteen inaan dal iyo dibad iska warhayno inaan ku faanayno taas aan tusayna waxaan leenahay maanta waxa socda waxaan u soo inaannu dhiri gelno heesaha yaga loo qaado haday noqoto haday dhaanta noqoto haday hambalyo umada Soomaaliyeed ee cil idreeso noqoto intaasba inaannu anaguna moralkooda u dhisno maadaama uu yahay tifigaano isxilqaan oo uu yahay lanka baxday isxilqaanka xamarka socda oo dhiri gelinta leh ee dalka lagu dhisaayo ciidan kale ugu taakuleenay ee maarta wanaaga iyo horumarka iyo quruxdi iyo xoogi iyo sharafti Soomaalidu lahayd soo celinaya insha Allah inta dhiman ee maarta naga halaysan ama cudad wili ay ku jirtaa bixi doona maxay wax ku noqotaa horta ummad waxay wax ku noqotaa ciidan markuu dalku leeyahay ama maarta uu ciidan u kaco waa laga cabsadaa horraankeedina waynu aragnaa marka waxaan kala leeyahay intaanan koolasha iyo dadka amaliyadooda heesaa aan gelin waxaan kala leeyahay Soomaa imaad waa in loo istaago hadda ka horna waan sheegay waa in loo istaago ciidanka quruxdoodi iyo afurkoodi waa in la diyaariyo waa in maarkta madaxdu ay soo diyaariso oo soo dirto meelahi maarkta laga xiriir lahaa taas waan ku darsanayaa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay waa aniga in ilaa nadiif qaran ah United States in kala soo hadlaya Soomaali wadani haddana waxaan ku cilmaya walaalkay iyo qaybta kale ee umada Isa ma sha Allah afkar aan luqay waxaan ku dhila shacabku waxay suuglaa inay si aan u heyno waxaan leeyahay horta dhamaan taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka
ما هاد سلامتك سكاسكرت كدي وزير قاشنيكا تريع عيدنكا سرايكيش سرايكي عيدنكا عيدنكا حوقة دك الصومال ما انتوت وعن ليها هاي لما انتوت ليها همبالي علينا همبالي ولكن جارحان همبالي iskiin han soo qaadanayna isee runtii isee dam oo ay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed daba ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed loo qaaday waxaan leeyahay nadiif diyaarso kooshaal insha Allah waxaan jeenaa inaan mid kamid heesahaas aan soo qabano runtii heesaha kooshaal waa diyaar ninki soo wacay lambarka uu soo wici karaa ha diyaar waa kooshaal qofkii rabay inuu soo qabsado soo wada lambarka nadiif qaran halkaas ku yaal insha Allah hay عندنا سو دغو وعبياس قالو يدين له سومالاي سو دغ مالي هدين كي دي لو اي دو دغ يو كي ودارت قركوبا دي دي رايا اي دو مالي دغو دي رايا اي دو مالي دغو دي رايا عصو دون تاي عادو دوت كو يمد كو انا غداشي ان كو داغ دو دي رايا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله
ما شاء الله كوليست كوليست همبري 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 وكوليسنا دلي أحمد يضيفه ما شاء الله وكوليسني وكوليسني كوليسني وكوليسني جدي وضع جدي وضع ما شاء الله تبارك الله آدي يا آد ما شاء الله شباب بيغير الكام شرفت لي ملاحظة دبلياشة بحوان بهن ويقول كي يغير كام وما حفظه الله إلا يحفظه آمين وقدواء يقول كل اللي يقول يسوى قلاء وطلق شرفت لي ما شاء الله ما شاء الله ويقول يسنا اللي نحبليه وحلين العيدة مضيدة شرفت لي وفرنت كتيرة وأولاده ذي كتيرة ويجون أمحوها أغنطة هو ملاحظة انت أي كل ودنت سيوليه مقيدا كاللايان في أفريكا وأمبالي وغالي وكوليسة ما شاء الله تبارك الله إلا لايان في أفريكا وكوك اللي بحي أساس يقول بصوتة ما شاء الله انت كالي ودالي يرضى وصومالي ذا أما هاتشوغن صوماليا أما قربها تشوفين أنت اللي هنا وعليه ودن كينا وإنا سيدة ويلكس وحن ندين كوغنا أما قالينكا أما قوريا سيدة سوكالة قالينكا أما قوريا ما شاء الله ودن كينا هنا كتبا عدان إنا دركينا وألوكسو براتان سو قالينكا يقوريا عيدا ماذا ينا وعليه ناي قل لاينا أفريكا واسون غلين بلاهاين سبحانه قادرها ما أنت كورن ما أنت درين كورن ما حد درين ميسا أنا سوكر أسكت ما أنت أصعب أيوه لو هدرس كمان كان بركة بس قولي لي مش هيجي صوت على تام ما شاء الله تبارك ما كان أركب درس كوالله بمشي جاي ما كان أركب بيا كي يروح يبرر هو يقول are you crazy يا ما كان وعويا ما كان أركب ما كان أركب hadda banaanka maraayo oo duuka maraayso roogi waxaan markaa arkay waxa daadar markaa alxamdulillaah alxamdulillaah ilaahay baa maadir suqnaatay ciidamadeena waxa leenay guuleystay way guuleysanay waana guuleysanay guuleysanka sanwadayna hadiyad madaxdayda sharaf talaa salaamaya xafida wallahi ilaahay xifdiyo gaarsiiyo ciidankayga ilaahay aqoonsiisa iyo roobayna xabaan xamdu ku noqay xaqabood waxa ka timid xagga rabbi siyaadiyo hana waxa hana halkaas ma looga galay waxaan la gala oo qorta oo maarta ma sha Allah ama qoriga ma sha Allah aadi waxa dhahay oo dadkooda inay dalkooda difaacaan inay dalkooda waxa mid qarax lagu xiraa naftiisa iyo dadkiisa lagu halagay waa inuu haro yuqarxinaya ما حد هذا كفى إذا يسنى سكولها اللي سأو ما أنتوا ويلش اللي قطعت هذا بيحسوا سئ كمل هاي خير الله بسي ويلش ما أنت اللي قطعت هاي ورمي قطعت بقى سعطان جهنم ولا الكين وحى قف قد ودري ودري كل اللي دي يرسعود روا ولا الكين يدوم كنا عذاب كد جلسان ذكر ما ذا وحى الدين ما أها خوارج ويه yay maskaxda idin ka xadin ka soo noqdo dalkiina iyo dadkiina ba difaacada leh dadkiina dhinac ka raaca dawladda xafis bay idin fidisay khawaarijtiyay meesha idin ku haysan calankoodina waa dhacay maanta soo farxad ma farxad ma aw inta la soo ma dadka laga toogan soo farxad ma iyadoo saasay u soo dhaqaaqan ba in la qabanayo ciidan baa lagu gaaray soo ma marka ciidanka inaan sabood garayno ina ciidan ka sabab dad u istaagno soonka afurino sidaad aan sa gabdhahina adiga hadda UK ba joogtaa marka gabdhaha UK waxaan ka rabnaa inaad deeqacdan oo ciidanka markii la soo dhigo akoontiyadooda iyo sida loo caawinayo ka qayb qaadataan oo hooyo noqotaan oo maaragtay
aad garabkiina la arkaan rajaynaynaa insha Allah si dhalinyaradaas hadda qoraga loo dhiibay ee la rabo inuu qof dilo walaalkiisa ee isagina la halaago hadda waa dhalinyaro waa loo baahnaa hooyaa korinaysa maanta xabsiga ku jira hadda baa la keenaa waxa laga yaabaa inuu dad u dilo lagu helo la toogto marka waxaa soo dhan sidaan dhalinyarada waa ciishan lahayn waa ciidanka quruxda badan baa keenay dhalinyarada sharaftaasi leedahay dal sharaftaasi leeyahay markuu ciidan helo dadkiisu isfahmaan la isjeclaado marka waxaan jecel lahay dhalinyaradeena inay maaragtay na dhegaystaan maxaad ku soo koobaysaa waxaan ku soo koobayaa dhalinyaradaas hooyay ka horta waxaad igu tiri hooyay anagu wixii macnaha haddii markii lasoo diro akoomada la furo waanu ka qayb qaadanayna waa ka qayb qaadanayna waanu faraxsannahay diyaar baanuna u nahay dhalinyarada kaleeto oo maskaxda laga xadana waxaan leeyahay damiirku ha shaqeeyo damiirku ha shaqeeya aqli soddon sanaan isxasuug ku jiray soddon sanaan madaxa iska garaacaynay aabe iyo ehel iyo abti adeertoona lama dhaafin qawaarid baa madaxa naga haysatay caloosha u shaqayste waxay heryadii gumaysigana waa tuuray qarannimo iyo gacan isku qabsashaa inaan waxaanu isugu soo baxnay waddanka iyagana dalka dadkayaga dhisno marka dhalinyaro sidee isxilqaanka inada haddaynu nahay qurba joogta dalki waa ogtahay isxilqaan baa ka socda isxilqaankana waa aragta quruxdiisa waxaad aragtaa meesha baroniga waxaa aragtaa madbacadii waxbarashadii iyo qaranka waxaa aragtaa tiyaatarkii waxaa aragtaa jidadkii sidee innaga haddaynu nahay dadkeenan warbaha jooga maxaa tala ah oo haysaa adoo gabara inaynu isxilqaanka inagu u samayn karno sidee u aragtaa waa inay lacagtii ciyaalka dhalin muxuu ahaa oo goofanka ahayd la ururiyo oo lacagtii la ururiyo marna waxaa yidhahdaa waa in idinka waddanka qayb laydinka siiyo qurbajoogta qaybiba mar u dhoofto oo iyagu intay qaataan badiilka saa ciidda ugu shubaan oo dhulka u dhisaan oo guryo aniga waxaba iigu weydin hadda ciidamadaan lasoo tababaray xagee lagu xaraynayaa sidee marka adiga kula tahay inaan isxilqaanka uga qayb qaadan karno oo tala maxaa talaayo haysaa ood dhihi lahayd inagu haddaanu nahay qurba joogta isxilqaanka qaybtaas aan ka geli karaa maxay kula tahay udiyaargarooba udiyaargarooba tvgana kamida tvgana kamida iyo dadka qaynaya baa kamida dadka isxilqaanka tvgan hadda anagu lacag kama samayno waqti baan gelinaa waxaana ugu talagalnay inaan anaguna bal dhinaca kaleeto maadaama colaad iyo jira anaguna aan dhinaca kale wanaag u tusno wixiina soo raaca wixii kale oo sababto ah waxaan u keennana waxaa ka mid ah markaan aragnay xamar inuu ka shaqeeyay isxilqaankii oo sidaad aragta ahayd oo soddon sano oo weliba horumarkaan haysano aan haysan marka waxaan codsanaynaa idinkuna inaad dhinaciina ka qayb qaadataan amiyada markay socdaan walinta aad qayb ka noqotaan fikradihiina ka dhiibataan wixii maaragtay aad rabtaan inaad kusoo kordhisaan oo caqli ama maskax ama gabdhaha buraanbura ama gabayada ama maaragta wixii dhiirigelina oo dadka dibadda jooga ay yaqaanaan ay kala soo qayb galaan taasna waa codsanaynaa insha allah marka isxilqaanka waa inaynu bilowno insha allah maxamed maa umu ibrahim maasha allah abaaye umu ibrahim ilaahay ha ku sharfo maxaad kusoo gabagabaynaysaa hambalyada iyo caqliyanba waa u dunnay physicali iyo mentaliba waa ka dunnay waxa weeye kow iyo laba toona wacyigelintu kow iyo laba toona ma joogto dadka dhulkii jooga damiirkii baa ka dhammaaday damiir kuma jiro waddankii inay laga furo tvyaal kale oo tvga qaranka lagu soo daro waa laga furaya isla kan baa laan ku yeelan doona insha allah meel walba kenya inta qurbaha gobol kasta insha allah waan rajaynaynaa inaan wacyigelinta way ballaaranaysaa insha allah way ka gudbaysaa facebook insha allah masaajidada waa in la furo ummadda waa in magarafoon bannaanka looga istaago waddanka ciidda qashinka dadka ku tuuraya hadaa waa wacyigelinaynayo waddanka idinkaale hadaa dadkeena waa inaan dhisno haddaan la dhisin caqliyan loo dhisin ilmayaasha hooyada aabbaha caruurta dadka waxaas
waxay ahaayeen marku muddadii markaa tagto laba qabsan kartid waddankii marka dadku wuxuu u baahan yahay to be honest dadku wuxuu u baahan yahay aqaliyan uu ku dumay maskaxiyan uu ku dumay boorigii baa ka dumay wax walba ka dumay maxaa curaa iyo maxaa iga galay waxaan ahay kama shaqayso meesha marka waxaan u baahannahay wacyigelin aad u ballaaran oo weliba culimada waxaan u baahnay dhallinyarada waxaan u baahnay tvyo waxaan u baahannahay mid dhinac kasta oo aan loo kala harin baan u baahan soo noqonay dhinacmabay fahmeen waxaa waa garanayaan qarandubiskana waa kusoo jeesteen laakiin waxay u baahannahay wacyigelin aad u ballaaran hadalka waa badbeeday aad iyo aad aad baan nagara kuu salaamaynaa oo mulahayna aad bay naga soo wacaysay ahayd gabadhaasu waa hooyo wadaniyada waa hooyo gurigeeda ay kasoo bixi doonaan dad wadaniyeena because hooyadu markii gurigeeda iyadu sidaa wax u dareensan tahay oo iyadu ay wanaagga ka shaqaynayso gurigeedana wax wanaagsan baa kasoo baxa oo bulshada kusoo biira insha allahu tacaala hooyooyin badan oo sidaas iyaguna bulshada wax wanaagsan kusoo dara oo lamida baa buuxa marka khayr baan rajeynaynaa gabadhaas waxaana leenahay ilaahay iyadiyo ubadkeeda meesha joogana ku xafido iyo inti khayrka ka shaqeyna inta qaldanna ilaahay cadaabta ka badbaadiyo dalkooda allaha tuso dee dhinaca kaleetona inta koolasha kale ay soo gelayaan waa dhaantadii caldaanto muxuu yiri caldaanto ikaani aniga ka qaybgalahayga ayaa diyaara oo iguu jira oo hambalin xaggiiga waa haye gal marka magacdii meeshaa joogta asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu haye axmed qaran iyo nadiifa qaran aan ileeyahay labadiina qaran aan ku magaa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 
النرويج شوغا خاصة واحد شوغا هورتيلان عاصمة بيرغن شوغا بيرغن واحد وشيرة لحد 20 كيلومتر واحد شوغا كثيرة بطل لحدة واحد قيدة وبطل لحدة بس في الواجهة سيرت بطل كاس كده كنت يلي غرينلاند اه ولك هي اوي صحيح مرك هلكا حتى وحن كنا في قرن كان يي ما في دوك انا كفي سنا وين لفقنا الله يعزك بس والبا حالدينا ايو برنامج كلينا ما شو مريو يا سيده اي تاي عواشن والله سكنا الله يعزك كان ندي ميشان ما ركتي توي افان هنا اي وح والبا وان هنا عدكني وح كبير باهنا جزاك الله خير عود بيران كان هرتجينا نوحان كان هرتجينا مال أيان كان هرتجينا مرغا كان هرتجينا ويرشاير ياري صعوبة إلهي ويناي واحدها أو نسيسي وحوين تعرض مرة يسمع الضعف تعرض وحوين مرة يسودك تعرض قفك وحوين إسلام كواحوغا الإتحامة إتحام كي يبيراني صوتا مسلم يدوك سيدو أيان إتحام كجرنا إتحام كلاهي وليهو وذيكي دامانتي جيسيهي نكوي أها ee lugu qoslay shalay dhaawaca iyo dhibaatooyinka iyo burburka iyo maxaa tiraa simaatida iyo marasta lugu fiirsanayay ayaa maanta ayaga gacan ku badan oo ku imiyay noolahay ku imiyay noolahay midan marka wax u rabaa inuu noolo jiro oo macnaheedu loo soo hoggaamiyo oo u yimaado maanta markay tii halkaan ka jiraa inay yeelinayno ciidankii xoog Allah xisay waan garab taaganahay أنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب أن أكون في المكان الذي أعيش فيه، وأنا أحب
halka maalgashi war hadda wixii had tilmaamo oo maxba inuu wax tilmaamo oo dawladdu macnaheedu qofka bini'aadam waa qaldami kara hadii uu qaldami ku halkuus kara marka uu isleeyahay sidaa wanaag ma sheego soo istaago arasoo TV inta soo istaago leh dawladdu waxa ay ku saxan tahay waxa ay ku saxan tahay waxa ay ku saxan tahay waxaad noo ku qaldan tahay halka ta ka deeyay halka ku toosay arasoo la ah waxa weeye marka libaaxnin galana oo ninkana oo marka waxa weeye waa ognahay anagu ninki wax la yeelay xasar naga qaadi maayaan wallaahi inaysa waxba naga qaadinay kuwa maxaa tiraada beelbeel dadka naga isugu diraya dadka isku laynaya ama kismaayaha isku direen ama maxaa tiraada dowladweyn ha isku direen ama hargeysa dhexdeeda ha isku direen ama maxaa tira lugahaya dhexdeeda kuwa ah ha isku direen waxa weeye aniga raas caseer iyo raas kambooni iima kala ahan waxa weeye waxaan rabaa insha allah sanadkan sanadkiisa kaleeto insha allah dowlad soomaaliyeed ee midaysan inaan helno ayaan rajaynaa sida qalbigayga ku weyn waxaan inii sheegayaa nuur weynaan joognaa dhalinyaro badan oo halkan waxaan joognaa gruub ah ayaan isku xirannahay gruubka ayaga mar walba waxaan maxaa tiraa falanqaynaa oon tafmiidaa oon isku keennaa mar walba maxaa tira horumarka kii mucaaradka ah oon aragno xoogaa inuu maaragtay dowladda duraya oon aragno ma kaladna hornimaanda dagaal iyo sanitay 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 midna kale horimaasaan u wadno u wadno uwadno marka dambe jidkaa ku soo gudbi braw braw wixii xaqaad hasta maasha allah xaqiya iyo dariiqa dow waxa loo baahan yahay ilaalo braw waxa loo baahan yahay maasha allah taasa loo baahan yahay kuleeda gabadhaye taasa loo baahan marka nadiifa qaran waxaan ku sheegayaa halgankaada halkaada ka sii wad ilaahay baa sisa kheyr baan ku siinaya owlaadda allah ku barakeeyo adigana allah ku baray maasha allah jannada noo ballana axmed adigana sidoo kale allah ku dhawo magacaada nooma sheegin magacaada noo sheeg adoo mahadsan ilahay qara ku siiya waa inii sheegay cumar axmed cumar cumaro xayla salaada igusoo maxaa tiraa xayla bis xayla waa ku barta bis waa saaxib bis waa degdeg kula soo xiriirina waana ku maasan tahay halkaana tvgaada waay wadaniinta laga xukuma wax alla wixii wadani dalkooda dadkooda jecel waana kusoo dhaweynna wax alla wixii dhisaaya xataa qofta mucaarada wax dhisaysa wax qalloo aan sheegayso soo dhaweynayna macnaheeda maaha bini aadam baa leeyahay waa la qaldi karaa laakiin ninka waa inuu ogaada inuu dalkiisa leeyahay hantida hantidiisa ay tahay dalkan dalkiisa madaxa madaxiisa tahay loo shaqeynayo haddii bini aadamku qaldamo waxba qaldi kara bini aadamaya waxaas waa qaldama la dhihi karaa laakiin maaha inaad cadow la safato maaha dalkaada inaad burburiso maaha dalka inaad isku dirto maaha inaad ka shaqeysa allah ciise waa maadsan tahay allah ciise xeel waa maadsantii wax yar walaalayaalow maalindu weyd wax yiri dhaawac ninkii arkee dhammaystiray ayaa dad gulliso yiri maalindu weyd waxaa naloo keenay ilaahani ku kaabshay dowladda dhuguuxeeda waxa weeye tilmaamay leedahay waan duraynaa meeshay xun waa sheegaynaa laakiin inaan macnaha cadowgii usii jabinna ma ahan waa ujeedin dadaalka ay wadaan dowladdaas milasha siriyasaado waxa weeye maantii maxaa tirahda ilaahay ha garab galo sariirihii yaryaraa ee la keenay iyo dadkii maxaa tirahda fayruskaas loo geeyey dadaa hunguri ka galay marka waa ujeedin sida loo soo qabtay kuwii maxaa tirahda wasiirka caafimaadka kuxigeenka iyo kan kaleeto oo maxaad agaasimaha waa maqlaysayn aan umalaynaa waxa weeye sidaas baa loo dadaala wallaahi ninka looga haray inaysan jirin nin looga haraya meesha kuwaarka waxa yeeli halkiina kasii wada kheyr ahaana sii halgeynkiinu guule mahadsan allah ciise intaasaa ugu filaanay kasaa mushaarkeygi waa helay mushaark xeele mushaarkeygi waa helay dhiirigelintaas ayaa waxay tahay mushaar waa mahadsan tahay saaxiib axmed waan isbaran doonaa walaale noor weynna waa isla joognaa insha allah guuleysa saaxiib waxa laga yaaba aan kugu imaado markormeer studio kugu soo dhaweyna saaxib farkistaad wa waa magaalada nabad aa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 a
qof waya halo magacaadi meesha joog hambalido baan tahay halo magacaadi meesha joog maxamed xageejta brother ingiriis ingiriis uk maxamed uk joog haye barnaamij ma la soo taaw ما شاء الله محمد ما شاء الله وانا ضغطت على هذا احمد
مدحوينها شعب الصوماليين شال محمد عبد الله فرماتو الله عزك ما شاء الله عليكم السلام كجير وحير لين كان مكبح على كجير ولا كنا صورا وحقبلك يسوعي انت شرفتي أمة الصوماليين ومسكعنا إن قد لي آن وحنوقع طريقنا يا إذا كنا كل دول مجا أمة الصوماليين حبطا أمة الصوماليين قالوا إذا حرم حدك شمال الس يوم الأحمد ويوم عينا كنا كتبوا عن إيه مسافة إيه هاي يا واحد متوه ما سته هذا يا بني كمال الدنيا هذا مو برادر هيستاس ونقصد صاحبكين غاليقة أو رمان إن شاء الله إن البرهم بل أو دقيس سنو و دقيس adi anand kaygo ruhado ku karin adi anand kaygo diku gu foldegin adi anand kaygo gubani mad soldein sumo alikam adalan Malka gamandagan, anhi samandami. Itana dabu melidi. Malka gamandagan, anhi samandami. Malka gamandagan, anhi samandami. Itana dabu melidi. Ati anand kaygo gachku budumna.
الله عيسك ما شاء الله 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 الحمد لله بالمركن غير قدمنا مركن كقيب قالها ان شاء الله صاحب وجلسا ولا قا سو ان شاء الله بالمركن مريكا كان غو ريس ما فهمت هلو مريكا ما فهمت مع مركن قدينا ان شاء الله نفخرنا بالمركن كوري جنات بها عبد الله ما شاء الله تبارك الله والله وجرا ويلك كوريها كجرا وين سو دوينا هلو ما نقش ولا هلو هاي ما علي ما شاء الله سو هاي ما شاء الله ما شاء الله سيدو أركتا صدن سنو إن ما أنت عيدن أن لين هاي وهم بليينه إنه دلي الدبج بلوغة هم بليينه أيو يجينا أي فرح سنيهن سيدو أركتا بوشة نظيف مغل كويريا مغل كويريا مغل كويريا مغل قفتة سويريا عدكا وحالا ليا ويريا كرقاد عدكا وحيرا داكرتو ما شاء الله تبارك الله نور وقوه منا وانا ما شاء الله هذول كل كاسوي وها محمد ونقلص الله محمد علي ونقلص الله مقالة جبوتي محمد علي ونقلص الله مقالة جبوتي وكقي قادنا يهم بليدا أدي أدبان وهم بليينا إذا ما ذا سومالي ملك استجوعان دل ملك استجوعان هو دبده كم غني هو دلك جوعان وعنو ملاينا يعني ردومي أنا ونا وقف سلام إنا إن بدن أي نظيف ما شاء الله قبلك إن شاء الله جزري هاي نوروي أصله أصله جوكتا برنامج والله صوت صما شوفي عنها هي هم بريدة ما أوركو وحنتك سلام يا مدحوينا جمهورية الصومالية ما شاء الله رئيس وزارة جمهورية الصومالية ما شاء الله وزير كعشاديكا ما شاء الله تليها عيدك وذوق ما شاء الله dadalkood iyo tayadood iyo wanaagoodana dowladda iyo madaxweynaha aan ugu mahadcelineyna Allah ciisak ma sha Allah haye marka waxaan leeyahay hambali Allah ciisak hambali gool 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 bram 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 bram
كغيب قلها كلا أستنى وحام ربا إن شاء الله هلو مقعد ميزي جوت برادة مقعد ميزي عليكم عليكم السلام محمد نوروي واحد محمد نوروي واحد نهي هلو قلب حمد بوسي نيو ورطة إلاوين واحد وحوا أو أماد علينا ونسوق قرسي وقت أنا رقنا وحكار غبا أو ناكسن وفرحان لك ما شاء الله هي إلاوين واحد كسكو وعواية ملاحظة صومالية بهدنا وماد علينا على عزة وناكسن على قبتين عيني كانوا حالين هاي كوليس وإن شاء الله قوش واس دبا سعطة ونقولي سنة عدان دادان نواية الله عزة هي وحان ليا هدالينا قصتو عدو أصدبادنا قرأي ها هدالنا هرص عدو ها المادة عدو انتس كلها حمد عدو كل حجرو ها ها المادة تركت سيجعجع هاي ها ورير وانا بس كي وادي مركز نسيه تبرك على خصر يخبطاي اوا صح مركا عدو انا قرأ حجرو محان ليا يانو جوجيني نهلب قولي هروح الله صلى ها هدي برواق عدو شو تيتري نما معنا معاير بهاي عيد بيسا براو براو وحلينا الصومالي وين أقبولي ستة ويسرع إليه أنا قد لكم بإذن الله الكريم وحواية آس قرب ستاقنا وحواية آس كتابنا ننجح ليسي آس كتابنا قبيلك آس كتابنا سيدان كراس وحقنا لكن وحيابا لقى هذا الجرء وصيدة كرمك عيدا ماذا يعني وحيابا وحترك لأن كل ينك ودمدون ومارتا قوشاس وإلى إنه أفضل جزء أقوى اللي وهذا الله أفضل خيرك خبأ إنه أركعين إلى شنو؟ إلى شنو؟ براو الله عزيز محمد الله عزيز إن شاء الله بإذن الله كريم وأنا سودعيني إنه نقول إن شاء الله إلى إنه سوكر سين كانوا فرحان وعبدا ما بصدق تونا إنه سوكر سين إلى فما الله عزيز الله عزيز وما صدق هاي أنت هذا كم عنا هذا وما صدق هاي نذي نذي فقرنا إن شاء الله نذي فو وحنو ملينا مركان أنا كوسو دواري كوسو نذي فو لو قفوت تريد كبتير marka cadaal daal rabo moqtay ina reer roor iyo saddex qofad ka siiyo adigaan aan hal qof ku siimaa saddex qofad qaado anada maraykii joogta anada maraykii joogta maniya bulso joogta labada studio saas kugu xireen nadii marka saddex qofad qaado hambaliyada waa ka soo ku siiyo oo kagal shaqo wanaagsan ay shaqo wanaagsan ma sha Allah ma sha Allah goor mi koray say maanta la suugay saaba igu jirta gabdho waa wadaniin iyagii baa ku jira oo aan telefoonka hayay taashay magaca iyo meesha naga soo wacayso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحكى صوعي ولا كلا ذا كلا صوعي. يا دي كل يا عبر بلي كل شيء الدقيقة هذا واللي يجوا يرد رأيه. والله قدر أيام ما قعد. إلا قفك كلا صوعي ولا غامض وين. يا ما قعد. سرق اللي نقوله. تعب. مرة أول الله ما عاد. إن شاء الله ربكم ما رجعت بفرحة وطهي. وحلا إن الدولة إن إيه عندما دنا قرأ الصوالية فتينا هي قوية. إلهي إنها هرمريو وحاوية وحالك أركيا ما تدريس كاي سيتان هبكا بيسيهين إيقوي هرين نقصو مرعين كاوية كايين يعني ما تبينو كاقود من عيدا ما دي ضيعنا أما دعس كسيتيا مهلايسنا أما آن ماركتاي صوراتو لو سيتي ما تبحي والقاقود بعيدا الصحة وقران إيا يميد إلهي نوحي نوغبري إينا ونعيدا كاسكا وعيدا كي أفريكا ودنه قامية أيه إلهي كبرينا وانا نوحك بحبلين إن عيدك هي دولة يوم الصومالية ونحل لنا إن شاء الله سنة كاسنة كيسة أفريكا ودقوي ماركتي لبكية دي أفريكا نغضا دي بصور نغضا إلهي أكدب ما شاء الله تبارك الله محمد الله هاي قوشان عيدنك سداء لوقع هذا صوم كان إسقلقانك يسداء جعلان الله إن مور الكنسو عيدن ما دام ما أنت إياه فرحة دودي تهاي ما أنت أي تهاي هم بلية دودي فرحة دودي إيو وح قصتو ونا ويدد كودا كسو غايينا أي تهاين لوش يغو ما أنت سداء جعلان الله إن مور الكنسو الله نسو الله تهاي oo aad iska deesaan taariibka iyo silca iyo wadamada shisheeye aad ciidanka ku biirtaan oo wadankiina difaacdaan si aad dunida sharaf ugu yeelataan oo aad saraakiil u noqotaan oo aad janno u noqotaan oo aad barika maalinta dadka wadanka hoggaamin lahaa u noqotaan ciidamada ku biiran dhalinyarada Soomaaliyeed ee kumaankunka ka badan ee bilaa shaqada ee bilaa camalka ee lagu shaqaystay fogaada meelaha ku xidhata inay ka baxaan oo ay ciidanka daranka ku biiraan oo ay dalkooda la iyagoo ku badan oo labisan oo ciidan dowladeed iyo sharaf dowladeed wata ay gobolladoodii dib u xareystaan oo maamushaan ayaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay u hantaan yar iyo meelaha ku socdaan iyo dhibaatada haysata barwaaqay ku dhex jiraan dalkooda iyaga gacantooda kula soo bixi kara inay
dhalinyarada ku biiraan ciidanka qaranka oo ay wadanka ay maanta ka bixiyaan dhibaatada oo wadankooda ay sharaf yeelan ayaan u dirayaa. Maasha Allah, hooyooyinka siday uga qayb qaaraan weliba waqti ah, sideed inagu uga qayb qaadan karaa? Hooyooyinku waxay uga qayb qaadan karaan waxa weeye wadanka markii loo soo halgamayaba dumar baa qaybta libax ka qaatay, dumar baa halgami jiray. Mar ay biyaha daba qaadaan, maray cuntada dabaqaya, maray dhiidhiira geliyaan, iyo maray u buraanburaan, iyo maray u gabiyaanba dumar kunbaa wadanka maaragtay qayb bay kasoo qaatay. Haddana dumarka Soomaaliyeed waxaan ku qaadi lahaa inay ciidamada ay garab istaagaan oo ay dhiira geliyaan oo ay inamadooda yidhaahdaan wadanka hooyo si inankaas baxin marwadiisu iyadoo sharaf leh ay wadanka ugu xaragooto oo ilmihiisu baxay iyagoo nabada ay iskuul u tagaan. Waa inuu hadda intuu daato wadanka u xoreeya si hooyadii iyo ilmihiisu iyo wadankuba u badbaado. Waxaa ku jirta ciidanka dhalinyaradaasi intooda badan waxaa laga yaabaa inayna weli caruur iyo xaas lahayn, bari kaba inuu ka fakaro siduu ilmihiisii iyo marwadu guursan lahaa ay wadan sharaf leh ay ugu noolaan lahayd, inuu maanta u sameeyo uu maanta waa mahadsan tahay aad iyo aad walaashay sahro oo kenaadlaysa aad baan kaaga mahad celinayaa. Qofkan baa marka isagana jaan iska siinayna insha allah. Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Halo, magacaagu meesha ka soo hadlayso? Aleykum asalaam, codkaaga kor u qaad. Magacaagu meesha ka soo hadlayso? Wala magacaagu maxamed waaye, dustariya ka soo hadlaya. Ay ku soo hore ugal barnaamijka waxaan garanayaa waxaan u malayn dowladda ciidamadeeda iyo hambalyada ciidanka maanta maadaama maalintooda ay tahay hambalyo waaye maanta hambalyo iyo farxad isaa u aragto iyo waxaa la qaybsanaysa iyo waxaa u dirayso. maxaa tiri? Ma ku fahmin waxa ka hadlaysa inaad maxaa dhahday? wiilkaasu waa wiil xanuunsan, allah caafiyo. Aminkaanu qabiil lasoo fariisanaya meesha, bal ilaaban kugu dhaarshay meesha laga rabo inuu wax bedelo. Halo, qofka kalaan ka qabanaya qofka kale ku xiga insha allah. Waxa waaye qabiil subxaanaka ya cadi. Halo, magacaagu meesha ka soo hadlaysa? Codkaaga kor qaad walaal, magacaagu meesha ka soo hadlaysa? Iltire Sweden. Hoyo, hoyo, maxaa layfa ku jiraya bliis? Maxaa tiri? Iltire, iltire iyo Sweden miya? Aad baan kaaga qaada hooyo, ku soco. Maanta waxaa laga hadlayaa okay, ku soco marka ugu horreysa waxaan salaamaa TV Soomaali TV adiga iyo Tiiti Cabdi. Maasha allah, waa kaa qaadnay arowgal soona koob, dad badana garaacaya soona koob dasoo koob. Fursadayda waxaan salaamaa madaxda qaranka, madaxweyne ra-iisul wasaaraha, salaam sharaf oo salaama aad iyo aad. Marka xigto waxaan salaamaa ciidanka qaranka military iyo nabad sugid iyo inta isugu jiraan ciidanka mobidaynoqotaan sirdoonka noqdaan salaama. Maasha allah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan
عيد أي نطري أو مالك فرحة لذا وسنة كلها عيد أي نطري ما شاء الله تبارك الله وشاس وش الآن ما نتكون سنين أو يمكن أي ولا الحين أي كوين أيان وحكين وشاس قبل ما نرأيو دكاس وصارا قرر حدا أيو فوق وقت أيو رفات كاس أي كتران ما شاء الله تبارك الله دليرده ما حد ليه ما دام دليرته هاي سيدا وقيم قادم كرتان سحلقان كقول بهذا الدكتور وادي شيختي سيدا إذن كمحايني كقول شيء سن إذن ك يو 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 مارل كيسة هذا سوكو بس لين كوا استفاد جوا لين دبا وعري لين كوا بدن يهاي 5 مينت كا وارد ما يستطيع على دقام كوا محاك سوكو بس عدكها كرقة لا مو مغلوب. عبد الرحمن حسن تركي أوكي كسعوا كسعوا ولا سعوا طبعا ملاينا. ودواي يوسف راجي الياعي أقارك الصومالية هنو كلو ما تعلينا يا سري وبنتو عبد الحميد محمد الياعي الرقطة هنو ما تعلينا وزيكا عشان بيقى حسن علي محمد أمر طنبي وحليها دمان كوليستا شعبك الصومالي نمرو البوق وحان وبقى دينا إنا قريب استغان دولة دينا الصومالية وايو إذاً هذا التركبات وعورت إن كان الأهلي وحواي ذاك دولة إن مشارات بس صوتها بحجر حلبة أنا وسبح كل شيء غدًا وعندنا دولة إن عقد منايو إذا مثلاً وحواي ذاك استوى دولة دوكا سنتين أو تعلمات مدنات كواد إذا لصيان دولة مرة كعصنا يا مكا وحواي دولته حاول دفاع دوائي اللي وانا ذا قار دولته دولت دوائي وقتها قار وحواي هذا هو دولت اللي جروائي تسمى شارنا وقتها سير دولت سوري ما كوا على ذا دولت دوائي حق صار كا أو مارك دورك وجر إذا ما ذا إذا ما ذي بشار كذا عارف ما كذا تقبله تولا دولت ما كعسينا إن حق صار تو سير دولت أنا دولت هو مستفع عليه هذا وهذا دولت أنا إذا اللي ما توا حواي دكين يو وتمان سومالي هذه نروى أو إخسا حواي إذا ما سنو عبس كركر يوم عاد يشوف اللي بس ما خلين ما شاء الله أدي أد أدي أد لين كاستبدا أدي أد أدي أد بنقول ما هذا علنا يا أد ما حد بسوق بقولين سال one minute إن شاء الله إن شاء الله وحنا يا شعب سومالي هنا في السلام سلوا قلبين إذا ما تغيرا أفضل التغييرنا يكون تغيير سيد خوض وإن التغيير وحقبتك تكيسك يوم انحسابي وسمينا وقت هذا أنا مذهبين إنه صنع خوض وحقبتين وحقبتك هذا بدك إنك تاني نقطة أنا وحقبتك
وزيرك الله وزيرك كل أنا سيحالي لأبقى ذلك ما شاء الله آد بانك أغمى آد بانك أغمى آد بانك أغمى إنا يا عبد الرحمن حاز حسين وجوغة تركيغا أولي دليل آدي داد هنا استخمان وعقوم هاد علنا آدي قد دادين تانا فرق فاق غاطة لك فرق فاق غاطة ما هي المقالة من صدح لك صدح ما بالغستة بالله ما هي بالغستة فيري إيه إن شاء الله بلاشي هلا بقى على ماشي جوته هي نضيفا بالغستة ما على ماشي جوته برا هي ما قاعد هروسه عمرك أويس الجرامية تري أويس الجرامية تري حسن هو هروس برامج هروق البرامج حسن مرك هروق البرامج واكم مغلي هروق البرامج هذي واكم مغلي ساي وكا قاعدة هروق هي عاو هم بريض I'm going to go to the hospital. إيدك حقوق دك الصومالي هي ما أوهم لي نسا. وأوجد عريا قط واسع ومغلا. عريري ومغلا إنه سعودي أتي وفهم كره مركب محل إيدك حقوق دك الصومالي اللي يرد الصومالي وإيدك حقوق. humble يا مانت الحمد لله وآد يا أنا أحسن هاي أول عيد تيا الله رهاي إنك سهر كل روان جاهز لكن سنوين الصوت في إيو سنة كان آد يا دوف يا أنا هاي أنا أكتبنا أن أكتبنا يكفر هاي سوف أنت عدو كنا دوار وكنا كنا وكجوا وكنا يجوا يعني الله يعين ما شاء الله وكفر أحسن آد يا وكفر أحسن هاي والله رفتي مركز سرعة كذا هلا Somalia waagi hore oo duuga madaxweynaha hore ma soo mareen marka fiir tan hadda aan joogno hadda wadanka hamiya uu leenahay aad aan ugu faraxsanahay horumar la taaban karana aan gaarin faa'iido ma sha Allah Allah isaak ma sha ciidamada hore noo aasaasnaayeen dowladii Hassan Sheikh Sharif dowladii hore noo reer yani dadkaadina waa iska garan karta dowladaha hore ay u dhisnaayeen sida uu aha suu markaad waxa leedahay ciidamada hay nijeeb markaad nijeeb ka baxday hadda riyo fiican gashriyadaad iyo iftiin ku muuqo awood hal shay awood oo meesha horta awood hore ani aan ka naxsanaa wadanka ka asaas leena waxay ahayd ciidamadii oo Djibouti laga soo toogay meesha wararku ciidamada xukuma inta wararku يعني تاسا كبحر براو تاسا كبحر عيدما جبوتي لو سوتو برانت قال عيدما الامارات كروس تاسا كبحر عيدن كقرن كسومالي حتى مغلوسا يعني وحا سودا وحا يجبي نوغ هيد لكن الحمد لله وعاد يا قبر حسن هاي عيدما سومالي عيدما قرن وطنا بغرغ الله تعاون كان حرام عاديو عيدما انا ميدو في عن او كفر الله تعاون كان نحن اوس الله يعزك قولست alla ay dalay Soomaaliya guul aan leenahay in walbadan inay inuu galo maskaxdii iyo qalbi marka wadanka uu sameeyo inuu ka shaqeeyo leeyahay oo qabaayl wax noo tarimaa sadar qorfaan aan bulshada taatiir rafaad aan ku jirnay marka wax lagu taaban karo oo wadanka hormo u seeday waa u jeednaa marka waxaan la Soomaali meel idoo in la taageero Soomaalidu waxa uu la isagaa baqan nin inta markuu sheego waa runtiisa lama dhahay waa nin wala subina dal qas uu dal qas okay nin hadduu sameeyo hal waa run awrni si fiican baa yar u dhaqa dawladda dhinaca walba in aad dib u soo loogu dhigay dhinaca gudaha waxa uu dhigay taad baa si khaadaran inay wax u faahfaahin ay rabaan dawladda ka soo kala xirtaa kan digid uu arag leeyahay yani nin isaba waa baahanay baqti loo maano dadku waxa ku siinina saan loo yeel inkastoo ay ino waxa qaray qad waxa qaray diidanta ku jirtaan anaga dawladda fadhanahay dhaqaale sano wadanka uu
ولكن يعني أفكنا كتاجر إن أدير جلنو إن أجرب إنه فعلا يقتين أن في أمانة إن سيفر تعال واحد قالوا بعيا مباد صح الله عيسى الله عيسى ما شاء الله قول الله قول الله ودم يعني وقال الله تعالى كراه الله الحمد لله ما أكيد ولد فلا يردن إلى سردي يقول كلا إلى سردي ودم كان إن شاء الله قول بورجنا إن شاء الله سنة كا سنة كا الله ولا سنة أفضل صوت عطو إن شاء الله ودن دوهر ورسير دوها ودن أو حتى أو كبيح دونا لمن كما هو قولت بيجن حتى إن ودن كأونا قدوه ودن حتى ميل لغا حكومة الدولد هل ميل كبقاري ساهل لابجننا بإذن الدولة رقنوه الله عيسى ما شاء الله الله كل أروا ما سنتاي سي سومال لما دالي أو درين كحباس دالي آد نوم مجزئة كما علنا بل مركان هيا نذيفو وحن كرر dadkii shacabkii aad u hambalyada meel baa laga rabaa qof walba xeerta inay hambalyada dhicid kan bariis hay ciidamada hadda markaan u noqono oo ciidamada markaan aan iraado nadiifo ciidamada hadii aan heysto ciidamada dadku aad ay xamaasaysan yihiin qof walba laga baad helaayo say kula tahay xamaasada ciidanka say kula tahay aan ka saarno dantadi aldaanta kulta ay Allah ciisa ma sha Allah wal waxaan qabanna markaan heesii qaran heesii ciidanka qalabkiisa oo mid mid kale ka daranta heest hadda darba ay ku tirid heest kala darba la isoo diray dirtay oo dhiri war heestana no sar laakiin waxa aan bal heesi amago caawa heesi badan ciidamada qalabka sida idan haya ilaa 20 koob isan haya bismillaah rahmaan oo la kamid la daaribis caawa hanbali caawa inay heesaa batan way inay heesaa batan heesi wa marte dadka hadda shacab qayb kamida heesi qaar isoo diray ku leeyin war heesas isan heesi ciidamada sar taas oo baana sar marka bal mid kamid aad aan bal dhageysano insha Allah daayad raqiisa iyo marka eestan daayad raqiisa eestan way sirta aad i taabatay sababtoo waxaan ognahay dad baa ciidamada daayad ka fudiya dad aan Soomaali qaranka Soomaali doonin inuu hagaago oo maruba daba dhilifka iyo dadka Soomaali diidka u shaqeeya markaas arkayso in dowladnimada iyo hanaanka loo guuray ay dhibeyso ayaa waxa maruba arkaysa in ciidamada diin bal markan ka qayb galaa kamid halo ka qayb gal magacaadi meesha joogt halo ha magacaadi meesha joogt magacaadi meesha joogt yaa bay safiya maxamed xaqee joogta safiya mareekanka waa treeper mareekan si raahay mareekan ugu soo saqajantaan ma rabin laakiin oo soo gashay soo nadiif qarna mareekan in joogte wali man yaa bulsiin joogta haye galbo haye ar Australia joogta ar isoo dhow Australia waa meel fog ay isoo dhow caawa hadda halkaas iga fiirsanayso waa ku faraxsanahay ha waa ku taay isoo dhowada Allah yi izzak Allah yi izzak Allah ku duro ma sha Allah Allah yi izzak ay Allah isa ma sha Allah alqod Allah xakibiyo amin waxa soo socota riya fi ambaano Allah isa Allah isa Allah isa Allah isa ma sha Allah ye ma sha Allah ha marka insha Allah ilaahi alqod xakibiyo hanbaliyan leey ku kordhinay shur Allah isa soo ma fiirsadeed amin amin waxaan salaamayaa iyada gabadha nadiif faqara iyada waxaan salaamayaa ma sha Allah nadiif waa maqlaysa gabadha aan ka qaaday baa waa ka qaaday ani waxaan Allah isa Australia igor Australia igor laba mareek Australia igor ma sha Allah waa meelahan aad u daneen saacad inta hadda ma qasac saacad aror inta aan maleena mareek ciid sahar meeda sideed daro rabid inta ha bandoog waa qabtin ma bandoog kuma jirtay bandoog kuma jirtay ha ilaahay waxa ay keenayaan Soomaali amin amin
آمين الله كعبل وما زتاي وعادي هذا كلام علنا رير أسترلي هذا كلام علنا مقالة نقصوا عليه كويسلان ما شاء الله ما شاء الله وما زتاي الله كرسي كويسلان كويسلان يغر يغر ما شاء الله وهذا ما قعد بريستال ميا مقعد بريستال دقتها مركا مقعد ما سفير سفير إذا سفير سفير وكسام ما شاء الله هذا هو فرحنا ما دام مواطن الصومالي أساسه هو همبلينس هذه نقطة يقلني سأ الله كله ورا ما سته الله عزك الله عزك نبي فقفت سد على يدي مركب قفت سد على هي هي أبا وما سته الله كله هي هي قفت سد على قبنا نبي فقفت سد على قصنا مركب أكيد من هيست سارة أكيد من الكوس ورجينا وحنو ملينا تذكر ولا حمادس وكروي حماسة والله حماسة يا عرب أو كم قوي سوان حماسة يا حماسة حماسة ناس حماسة هلاو مقعد ماشي جوت برادر مقعد يمريك ماشي جوت برادر سما لو دم تي في كسر لو همبلي راح هيا همبلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا محمد مهجر تركيا محمد هو كسر لو تركيا الله يعزك هيا برنامج والله سطوع مننا محمد برنامج قريب جدا بيدا قبل هذا كان لي ذاك كسر داري إذا ما قال همبلي إذا ما قال كسر ولا نجرب أو أذواق لأن يرد كو كية أي الله هم بلينا مدعوينا الزارة دولة دلنا مسلم إذا بدك قلبك سدوا كارهان أذواق عاو هر عاو أذواق لأن يرد إذا قلبك سدوا فربط كو كية يا ما شاء الله ما شاء الله وسود وينينا وهم بلينا إلهي قرب كثر قلو دعانا كسر كرينا وكبرنا الله يعزك ما شاء الله ما شاء الله تليه إذا وزير كعشان يقرأ لوني مستر حسن ما هذا الله وما حسنت الله يعزك give it good ما شاء الله ما شاء الله اذا ما دخل مال الله عز وجل اذا ما هو بلينا يري وي وما صنت هذيك انا كرم علينا محمد هي ادعين الله كرست لنا احمد ابو الله كدورنا هذا الله كدورنا سدحي فقط بس جامل دكن كم ظاهر قفل بس اوسيو سدح لو بد هل دقه قبل قفتين قاعد تم حنبلي او مقته هل دقه قفت لسينا هذا هو سلام marka si dadka ay helaan qaadku waa tirada ka batay hadda aan imi caawad dimi waxaan u dimi wax kale ma qaadka tirada ka batay marka waa kaasa nadiif oo ay maqlaan maleen hadda heestiyan taarama adiyaad waa ku madereenay nagu madereenay heesan dheere aan badnay way dadka deesa labtii oo ku ciyaadada tumugta allah ciisak waxa way dareenki qayb ka qaatan xamaasada qayb ka qaatan farxadda qayb ka qaatan waa wax aad ugu baahay hadaba maxay jiraa ciid qalbigsan dulmigu waa reebayahay hadda tahay tacab ah shado isku duubaniyo daya dawladdeena wacan nagu dayo walaal nagu dayo ninkii hore ii dago mar kale been haygu dayin daliil baan ku hayaayo run baan kula doonayaaye bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladdeena wacan nagu dayo walaal nagu dayo ninkii hore ii dago mar kale been haygu dayin daliil baan ku hayaayo run baan kula doonayaaye bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladdeena wacan nagu dayo walaal nagu dayo ninkii dulmi tabanayo ha degdegin colaad iyo dirir ha kicin xaqaagana nabad ku doon bulshada isku duuban iyo ku daya dowladdeena wacan nagu dayo walaal nagu dayo
dulmi tabanayo wa degdegin olaad iyo diril hakicin haqaagana nabad ku doon bulshadii isku duuban iyo daya dowladdeenna wacan nagu dayo walaal nagu dayo maaragtay gabar soomaaliyeed ah iyadun rabta hambalyada ciidanka inay ka qayb qaadato caawa looma kala harin magacaagii meesha ka soo hadlayso halo halo okay way magacaagii meeso caawa hey hambalyada siiba caawa diraya maanta maxaad diraysaa maanta farxaddaada ka waran hambalyada maxaad u diraysaa maxaad leedahay mid dhintay mid jooga mid maaragtay ilaa kan dhintay ciyaal buu ka tegay reerkiisiyaa jooga taariikhda waddanka ku leeyahay kan soo tababaranaya kuwa wada ciidanka maanta meeshu joogo haye ku soco maasha allah tabaarakallah marka hambalyada maxaad hambalyo waa hambalyo maanta waa hambalyo waa farcad ka waran moralkaaga iyo sida maaragtay bishi ramadaan baa soo dhoweeye ciidanka sidee aad u malaynaysaa in isxilqaan loo samayn karo dibadda maadaama hooyo tahay gabar kasta su-aashaa waa weydiinaya bicoos gabdhaha waaye meelaha lacagta kuwa dahabka fura
هو ميل قبيل لذا وح مركا يدادك اللينا يعني دهبي سيدي مركا قبله هو قيب قادم كران يهو الدنيا فيعنا وأذيك سنة إن دهبك لك دي ماذا إيسا بغض قرية سيدي سلوه الكرابي كلتا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله محاك سوق بقوين نساء ما شاء الله تبارك الله تاس وحي الدور الصومالية صفيه عبدي محمد ميا مستبسيان او كسو عدلي تبوس ما شاء الله تبارك الله قبلي واصوم آمين باي آمين عليكم السلام ورحمة الله أدبان إني سلام يا ولا يا مرتا أنا رالي هذا أنا قرقا جوغا وأدن أكتي هين وقرقا وحوي عيال كيبا جوغا وسكول كيبا حيران هو ينا وانا إنا هالقمان واربا عيال كيغانا important إينا إنا إيغا وقتي قصي واربا مركا أنا عيال كيغا لها اللاية منو عيال كيغا تيغلنا دا أركتان واح كستا وحي هوري مركا هوري عيال كمركا مركا أنا واحد ديال عيال كمركا حوي ديانا إيغا رسبكتي قصي tawa in garna ya taasan qariyar ama aniga ciyaalka la hadlaya aragtaan laakin halganku hooyaa tahay ciyaal ba haysta kama reebi karo ama ciyaalkaaga hal dibsada ciyaal dibsan laakin muhiimad wax way ciyaalka nafkood waa inay arkaan inaad adoo hadlaysa ama aad moral iyo ciidan iyo dal ka sheekeynayso waa inay arkaan sababta ma hayaan dal may arkin meel ay dalkood jiraan ma oga iyo halkan kaliya yaqaan marka taas anigu waa ugu tala galaa in aan ku jira live ودد لها الله يا أما عيدا كشكينا يا أما وعي قلن كل كجرين عيال كي وهلان وأنا إني سلام يا وحنا وجود بنا يا دنك كليت هلا الله عز ما أو ما ستها ماذا كجرتو وقالوا وديا واردك وحلا جربا قعنا إنه كو غرب جوكتها وحلا جربا قعنا إن مي أركو مرت أكو أكو هالجنو وان تايم كين دلك عكسينه تلقان لو شغيلنا حنا الدنيا نكارة هنات قفوا في أوكاركاي وكم علا برنامج كنا يدو شيء تبندق ناقد المطاي وعنا نبل هيستان عيادتك برلمان يقعد صوص بقولي ور هيستان أنا جم مقال ور هيستان هيس أنا مقال كيدو وهر نقود بيدي هيد فنقول علي للليل مركب بل أنا ودري جسنا هيستان وهيس عادي ألفتي تابطي فلانتي حقيقة دو حنجعنا أنا تبغى تقبل عيد أكملة أنا جسنا فلانتي وأنا هيس تمير كذا كينسا هتات سوق في رسام هذا كيسو إني تاي هيس ودريد iyo maarat ishaq ee dalka dadka u shaqeeyo maarat aad marka hadda markaan ka dhawaajinay dawati ka qayb gal ka mid ah barnaamijka ayaa soo cusay marka markii hadda aan saarnaa waxa way dadkii baa dib u soo cusay marka bal aan dhageysano hisas Thank you.
الله عزيز كومه استوديها منيابرس فقر اي صحي عود كايدو كما قيناي وكومه وكاغم عندنا سيده نو قبطي انتي قالنا واري لفتينا نصر قالنا مرك عود كاي كهر عود كي مرك انتو كداري لك استوديو كما كوم هو كوم جرو وكومه وكاغم عندنا لك يسوا يس يا بسم الله الرحمن الرحيم هيسات عجيب كوه هي نظيفه مركان waxaan jeclaan lahaa hadda imaqleyso inaad si deeyso waxeen heesaha moralka dhisaaya iyo wixii loo tiriyay iyo dalka ila waxay ka mid yihiin iyaga nafkoodu wacyiga ay ka mid yihiin moral dhisidda ay ka mid yihiin waxay dareemayaan ciidanku in abwaan iyo shacabba la jecel yahay maran lahaa inaad heesaha u badiso iyo dhaantada iyo dhinaca u soo deyso iyagoo goso daarna marka goso iyo waqtigan ugu gabagabaa goso iyo daarin insha Allah okay laba laba heesa unta macnaa unta aramid walba waxaan siinaa daqiiqadii bar okay soo ma ilaa okay waxa uu ku jiraa mesh oo diyaarin caawa marka sheekada nala dheeraatay marka maadaama aan dhowr saacadood ku jirnaa wada waxaan jeclaan lahaa marka inaan insha Allah waxaan sameynaa bal marka inaan u soo qabto bal aanu saf u gelinaa marka heesaha wadaniga heesaha ee maxaa jira ciidamadu ay qaadeen oo mid kale oo ka sii daran tahay waxaan leeyahay marka bal hadda midan bal aan soo qabto bal laba daqiiqo aan ka dhigaysan haye waa yaa qaaday waa kuma bal aan dhagaa daawana gulesta mid kale insha Allah ayda waxaan leeyahay ayda daqadi barkaan ka daawano haysu mid kale ka daranta tanna maxay ahayd bal aan dhigistay ayda maxay tahay
لايمه
Somal wadan TV wala barte barashada ay gelinta iyo amniga wadanida waxaan leenahay aniga iyo nadiif qaran oo ku sugan UK aan ku sugan inaan hal kuma jire USA Mareykanka USA Minneapolis mataana kulli raax gaab Minneapolis iyo akala Minneapolis mataana hadha wa symbol iyo Minneapolis iyo Minnesota Allah azek ma sha Allah ogow kama sugayee hana oransa sababado
درين سحل ملي هي صومالي بانا هاي سالك على ترانا هاي ثم ذي أي قوة تال ركبة بري إساية دي أنا حول صفصة دي حلم ابني مالاسي ده صومالي بانا هاي واسوك بقى بيتلي أيامها سل الله يعزك الله يعزك وحاو واي dadka cadaw gubarku muqlahaysa mar wiilkaasir oo darkiis darki difaacay hadana maxaa kulay wali waxaan rabaa daqiiqad sadan sano waqoon afar daqiiqad afar daqiiqad hestan hestan idin waa hestan runtii aniga laftay damirki aad u dhaqaajis waa hest aydan aad u macaan badan oo lagu tala galay ciidada qalabkiisa waxaan leeyahay fanaaniintii hoblada diyaariyay maada ka gaarto waa hest aad macnaagu inuu sameeyo hadaba dhageyso ayana ay soo ambararne qabiil kala boos qabiilku waa qaran dumiyo waa qaranka wax baabiya markaasina u noqda inuu qaranku noqdo qaran baaba ama diidbada dhulka ku dhufto markii qabiil u yimaado ilaahay sa qabiil aanay koriyo dib loogu macilsho qaran baanay hadoo haystaan xitaa hadaan u saansha colaadaan ka sareera soo majesta goobaha ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo soomaali baanay من كان تيدو سولي كريم أمي رسو ربو سيدا دوني دا قاركين سندوليسي موغولي موغولي سندوليسي الله عيسى طبعا سندوليسي دي بنوع الله مكيه لنا لكن حتى عيد خلق سعيين محيرا تكبير وحانو تاغنهي إنا دافعنو دالكن دينتن عناكن إنا النغوتين كو مركي أركان شعب كوضا مروال بكو كسح ذا إنا نغطين وحايدين كوانين يا إنا ذا النقن كو مركا العركو لده كوان إلهي هندافي لدين إنا النقن عايدين رجعنا دريسك عاقل الله عيسى ما شاء الله ما شاء الله والمركن والمركن مركا مغن ميشات تتبشكر وكسي دارتا هيستاق واتيستكر وكاد دارتا ودريدا مركا هيسا سحولي وحاواي وحانو تلقى دمان هيسا إيدا من حوق دفك السماري ومد مدكر وكاد دارتا وحضق بتاب إذا ما زينا قرب كشيح قرني ماذا دفاعيا وودو ذوحا كبغا قائم كي عذاوها إذا ما زينا قرب كشيح قرني ماذا دفاعيا وودو ذوحا كبغا قائم كي عذاوها وقان عصلتو قف قلتا عمانا يو وارغي ريسانا قادر كينا لجري ومدويكو قان عصلتو قف قلتا عمانا يو ويقي ريسانا قادر كينا لجري قادي قول قولا نسكري sidan ciidana aad qoran qof walba ay qaran u tahay igoo maana qof walba ciidana maana ani adii caawis ciidana wallahi ciidana ciidana wallahi xaqiiq waa taas taasan ku sheega qof walba oo adoo noqon ergas barfiiri abdullahi yusuf hanuuni afkiisa aanan loo qabtay masha allah ee ergas macnaha weyn uu sameeyna fiiri adigoo aan qoran ciidan sidee uu shacabka sidee uu arkeen sidee shacabkeen ciidanka markii ay yimaadeen oo maartay ugu soo dhoway yimaadeen meelaha la geeyay xuduudaha ah iyo say u soo dhawayeen iyo waxa ii ka hadlay taas way loo bilaabay oo soo saarnaa
la dhowro dhaqankeena iyo dhalka Soomaali waalidkood ay geeriyoodeen iyagoo ku gudi jiray gudashada waajibka qarurtan oo carur agoon ah ciidamada qalabka sida qayb kamida ka soo taliska ciidanka marka halkaas uu gudbinay waa ciidanka buluuska laakiin tan xog ciidan warhambalid waa joojisa hambalid waa joojo maasanta barad hambalid waa joojiye okay marka waxaan raa marka inaan soo bandhigo shacabka reer maanta muqaalkan maanta baahir kadib markii laga saaray degmada Balad Xaawo maleeshiyaadkii jaran uu hoggaaminayay kuwaas oo shacabka dhibaato badan ku qabeen soona gaareen ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ii suuragashay inaan mikrofoonka la dhexqaado dadweynaha ku dhaqan degmada Balad Xaawo waxayna ii sheegeen iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda uu siiyey dalka TV bal inay nooga warbixiyaan farqiga u dhexeeya maleeshiyaadkii hore iyo ciidamada qaranka Soomaaliya ee imaaday waxaana hadalladoodii ka mid ahaa badan waxaan dareenay wadaninimo waxaan dareenay midnimo qaran waxaan dareenay dowladnimo dad shacab oo dowlad haysta noqonay awl laakiin waxaan ahayn dad aan ficilkooda ka hadli karin damiirna aan lahayn adoontu waxay walaalow xasan sheekh culeeyah ciidamadaas laga wacishay meesha ninka Soomaalida madaxweynuhu sheegay ayaa shalay wuxuu lahaa shir jiraan taqabtay ciidamadaas laga bixiyay meesha bal gabadhaas waxay sheegaysaa bal arag keebaa wadaniya keebaas dadkiisa jecel keebaas dadkiisu naxay bal aan dhegaysanay siday rabtay naga yeeli jirtay laakiin hadda intii ay noo timid dowladda federaalka farxad badan baan dareenay kalsooni badan baan dareenay dhalinyartayada banaanka kuma caweysan jireen habeenkii qoraxdu hal saacadoon gaarin bay xaroon jireen hadda laakiin xorriyad badan baan haysanaa dad dowlad leh baan haysanaa annahay marka xigtana waxaan ka codsanaynaa kaabayaasha dhaqaalaha inay ka fariintan xasan sheekh gaarto dhagaysato ninka dhahaya faqiha gaarto oo la asna ciidamada hal kala diro faqiha gaarto dhagaysa ninka soomaaliga bal ay dad soomaalinimada ka soomaaliba la sheegana war ninka dhahaya maanta ciidamada wasaaradda gaashan ninka hal kala diro war ninka madaxweyne sheegana dhahay ciidamada qalabka sida laga soo celiyo xuduudda ee si rabo soomaaliya laga yeesho waraa ma ka yeele gabadhaan ayaa wadanka iskare gabadhaan ayay ciidanka shacabka ciidanka qalabka sida difaacidu yahay bal ayagaa noo marqaati furaa bal ilaahay ku dheershii waa ku soo celinayaan bal dan dhegaysta gabadhaan fariinta ay direyso xasan sheekh iyo fiqi iyo wixii la halmaala oo soomaali diidka dhigooda ku dhacdo ciidamada qaranka soomaaliya ee imaaday waxaana hadal TV-ga TV private waa ma TV-ga xataa qaranka ma waa TV dalka la yiraahdo oo TV private asiga warbixintan kasoo diyaariyay baraha bulshada ka qabanay bal dhegaysta maqaalka dadoodii ka mid ahaa badan waxaan dareenay wadaninimo waxaan dareenay midnimo qaran waxaan dareenay dowladnimo dad shacab oo dowlad haysta noqonay awl laakiin waxaan ahayn dad aan ficilkooda ka hadli karin damiirna aan lahayn adoontu waxay siday rabtay naga yeeli jirtay laakiin hadda intii ay noo timid dowladda federaalka farxad badan baan dareenay kalsooni badan baan dareenay dhalinyartayada banaanka kuma caweysan jireen habeenkii qoraxdu hal saacadoon gaarin bay xaroon jireen hadda laakiin xorriyad badan baan haysanaa dad dowlad leh baan haysanaa annahay marka xigtana waxaan ka codsanaynaa kaabayaasha dhaqaalaha inay kaabayaasha dhaqaalaha ay naga kaabaan haddaan nahay dumarka soomaaliyeed ee jooga xuduudda marka koobaad caafimaad baan rabnaa marka labaadna waxaan rabnaa kaabayaasha dhaqaalaha waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo ama ra-iisul wasaaraha khayre mid ka mid ah labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalka mid ka mid ah inuu noo imaado oo nala qaybsado dareenka uu farxadda leh oo soomaaliya ay u qabteen oo bulshada aad u dhiirigeliyeen mid ka mid ah inuu noo imaado oo inoo imaadaan degmada Buulaxaawo iyo gado dhamaalo inaa laayinta gado ay ka koobantoo dhan inay tagaan hadda dowladdu waxay joogtaa labada bilood adeega bulshada caafimaad baanahay daryeel baanahay alla cisa madaxweyne ra-iisul wasaare farintiisa gaaris caawa gabadhaas caawa way hadashay
waxay baaqal u dirtay kuwa u shaqeeya cadawga Soomaaliyeed ee ah Soomaali ciidan qalabka sida shartooda inay aad baan ugu mahadcelinaynaa fiidiyowyada, aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga dadka intuu dhex tago dareenkooda weydiinaya. oo Soomaaliyo ay u qabteen oo bulshada aad u dhiirigeliyeen mid ka mid a inuu noo imaado oo ay noo imaadaan degmada Buulaxaawo iyo gado dhamaalo inaa laayinta gada ay ka koobanta oo dhan inay tagaan. Hadda dowladdu waxay joogtaa labada bilood bay airport noogu dhistay Jubbaland sagaal sanayna haysata sagaal sano nan yeris maxaa maqlaysaa dhegaysa maqlaysaa laba bilood ee dowladda noo joogtaa sagaal sano la Jubbaland haysa laba bilood airport noogu dhisa adduunyada war ma taasoo la qari karaa war ma sacaba qorx celi kartaa wallaahi ma sacaba qorx celi kartaa Allaah ciise iyo ka dhex gel muuse macaanka muuse hal jir cabdi noomay dhisine laba bilood dowladda joogtay airport noo dhistay saasay dowladdu ku kala ficiyay jamada waxaan u arkaa ciidanka Soomaaliya waa ku nafisnay masalan afartan jid ee magaalada Bartankeeda afar ciidan baa ka soo geli jirtay hadda koor oo afar qabiil ay kala leeyihiin baa ka soo geli jirtay hadda afar jid waxa ka soo galay dhinacan Harmacad baa iga soo gala dhinacana Gorgor baa iga soo gala dhinacana Danab baa iga soo gala dhinacana Xasilinta iga soo gasha qabiilka saas uga baxay meesha caqabadii qabiilka saas uga baxday alxamdulillah waa nafisnay الحمد لله رب العالمين عقبدين هايستي احمد الله وكتا قلوسني قبيل الذي وكتا قلوسني غرم بان نقلني حال حكمت بان نقلها ارتتاسة لحاتا كينيا ون لعب صمالة كيسنو كليا نو ارتبال حوضان لاي الله وبركاته فرنتا ما مقلس ارتقاد مقول على وصمالي قو فرنتا ابا صوت العوكير افر جا افر ودان ابن حاومرت نيك اركا اركا معنا نحن افر ودوان وضو حق سوق شور قبيل وتكل قبيل وتكل قبيل وتكل قبيل معنا افر قبيله دكان من ماشي امرنا بس افر جفاد دكان اسمنا اساسا ما هنا افر تي اس اي ود نولادان افر قبيل عيدان لغا سوخن اساسا هيد معنا هو ميل جوز ستيت بوكتا افر تقبيل ماشي كبح افر عيد عيد غرب كسيدا افر تو نو او كلان تيبا اي سو غد امنيغا ود ود تبر فير مارك دول نمدو قيمه ايلادا دول نمدو شرفت ايلادا دول نمدو هيبت ايلادا waa baaq ajiib inuu diruxu inuu taqaan lacagtiiba keya inta ka socotee walcagta nolo kale shan soomaaliga waxaan rajeynaa in farintaasi dowladda garta allah ciise maasha allah waxaan ku codsanayaa dowladdanada sharafka ah in kenya loo gudbin waddankanaga in lagu shaqaysto lagu shaqaystaan codsanayaa kareetadanada madeera u gudbta askariga kenya cashuur buu ka qaadaa dalkiisu ilaashadaa dalkanaga inaan ilaashano oo waxnaga ku ganacsan dhaqaalaanaga naga gudbin baa codsanaya dhalinyarada Balaxa ku nool khaasatan dhalinyarada in waxbarasho dareen leh waxbarasho si baan loogu helo marka saddexaad xagga dhalinyarada shaqaalaha dowladda inay sifican u shaqeliso waxa xildhibaanada gobolka matalayay waxay maqan yihiin wax ay soo gaayeen ama gurmad ay u fidiyeen dhibaato aad u weyn baa ka jirta Balaxaawe wax ay gurmad u fidiyeen ama wax ay ka hadleen mala may wax xildhibaan oo matalay degmada Balaxaawe ama Jubbaland oo wax ka qacayeen cabashada ka yeeray Jubbaland ay ka fargelintukaysa wax ka hadla ma jiraan waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay soo dirtaan rag dhalinyaro oo firfircoon oo waxooda dalkooda dadkooda wax u qaban kara warsame Xaaji Faarax dalka TV dhalinyarada waa sugaysaa waa maqlaysii dadkii horeeto habeenka ma caawin jirin mar dhalinyarada yar dhibaystay warreeniyo leh waddanka waddanka ilaa qayb kamid gumays ku jirta laa ilaaha illa allah muhammad rasuul allah dhibaystay abaa dhibaystay dadka waxa weeye ma taqaanaa maxamedow dadka dhalinyaradu waa hadashay dhalinyarada hadda waxay gudbiyeen inay dareensan yihiin xildhibaanka intay soo doorteen xilka u dhiibteen aan dib ugu soo noqon ka shaqeynaya inuu shilinka qaato ka shaqeynaya inuu maarata dalka xumaan ku soo hoggaamiyo iyagana dhiiggooda ka ganacsado maanta inay sugayaan oo sugi la'yihiin oy leeyihiin mar lee codkaaga keliya ninka aad rabto muku doortaa waltaalkaa ka muuqata maanta waxaan anigu arkaan arkaa maasha allah tabaarakallah guushaasna ciidankaa keenay maanta aan u dabaaldegayno guushaas maanta inay dhalinyarada saabsagooda u dhiibtaan ciidankaa keenay maasha allah tabaarakallah iyo dowladdan ilaahaynu waxaan ka rajaynayaa
إنه نقط كي هذا برنامج جبهة المرأة ما شاء الله وحان ما على كذا مرك برنامج هو جبهة جوا سوق مكبينين وعنهم مغط عزي وعنهم شرف مرك بس عاود درينك إجريسي مغال كان مرك إيسو دري سحتام في السر مكت لكنه عجيب هذا القياس هاي مكت والله درين إجريس مرك بس مرة واحدة نقطة ما أنت كلا إذا فتى كود عيد نكرا سيجد الحوري لا بيلود دول نوجوت إيربور نورتو كبير كلا سكال بيلود جبت سكال بيلود نحبسه سو العك نقدر ندلس يا وروح عجبه ذو قيم قيم دون كلام صح يا مرك مرك كلام مرك كله غراب مرك كله كلب كهداي ذكر وكان حق لي مرك عيج أنا أسكت ديني وحنو ما علنا تي في قد ذلك وأفكارته ليش تصور دبي؟ محمد ومحمد عنا يا نوكيل كاس وحنكسر قاعدة. ليش هذا كسر قاعدة؟ يا عصي كشعبك وحياه يدك كرمان سوق الدنيا. لكن تي في قال بقى في ناس تقاش كلي. لا بقى في الدليل. لا بقى في سقاشي. وحير انت. انت على صوت ده ينم باندرا. بالشدة دكاني محيو باندرا. هاد عبشرة كرمان هي سوق الدنيا. وحياه يباين هي سوق مركب برمات عندك سرسي ما راح يقارتو. degmada balad xawo ee gobolka gado kadib markii laga saaray degmada balad xawo maleeshiyaadkii jiran oo hoggaaminayay kuwaas oo shacabka dhibaato badan ku qabeen soo raagaran ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa waxa ii soo ragashay inaan mikrofoonka la dhaqaado dadweynaha ku dhaqan degmada balad xawo waxayna ii sheegeen iyagoo ka faa'iideysanaya fursada uu siiyay dalka TV bal inay nooga warbixiyaan farqiga u dhaxeeya maleeshiyaadkii hore iyo ciidamada qaranka Soomaaliya ee imaaday waxaana hadalladoodii ka mid ahaa badan waxaan dareenay wadaninimo waxaan dareenay midnimo qaran waxaan dareenay dawladnimo dad shacab oo dowlad haystaan noqonay awl laakiin waxaan ahayn dad aan ficilkooda ka hadli karin damiirna aan lahayn adoontu waxay siday rabtay naga yeeli jirtay laakiin hadda intii ay noo timid dawladda federaalka farxad badan baan dareenay kalsooni badan baan dareenay dhalinyarta iyada banaanka kuma caweysin jireen habeenkii qoraxdu hal saacad oo gaarin bay xaroon jireen hadda laakiin xurriyad badan baan haysanaa dad dowlad leh baan haysanaa anahay marka xigtana waxaan ka codsanaynaa kaabayaasha dhaqaalaha inay kaabayaasha dhaqaalaha ay naga kaabaan haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ee jooga xuduudda marka koobaad caafimaad baan rabnaa marka labaadna waxaan rabnaa kaabayaasha dhaqaalaha waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxweyne maxaa abdullahi farmaajo ama ra'iisul wasaaraha qeyre mid ka mid ah labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalka mid ka mid ah inuu noo imaado oo nala qaybsado dareenka uu farxad leh oo soomaaliyo ay u qabteen oo bulshada aad u dhiirigeliyeen mid ka mid ah inuu noo imaado oo ay noo imaadaan degmada buulaha iyo gado dhamaalo in alla inta gado ay ka koobanto dhan inay tagaan hadda dowladdu waxay joogtaa laba bilood labadaad bilood bay airport noogu dhistay jublaana sagaal sano haysata sagaal sano nan yeris hal jir cadde noo bay dhisinay laba bilood dowladdu joogtay airport noo dhistay saasi dowladdu ku kala ficiyay jabada waxaan u arkaa ciidanka Soomaaliya waa ku nafisnay masalan afartan jid magaalada Bartankeeda afar ciidan baa kasoo gali jirtay hadda koor oo afar qabiil ay kala leeyihiin baa kasoo gali jirtay hadda afar jid waxa kasoo gala dhinacan harmacad baa iga soo gala dhinacan gorgor baa iga soo gala dhinacan danab baa iga soo gala dhinacan xasilinta iga soo gasha qabiilka saas uga baxay meesha caqabadii qabiilka saas uga baxday alxamdulillaah nafisnay alxamdulillaah rabbil caalamiin caqabadiina haystay axmedow waa ka takhallusnay qabiiladii waa ka takhallusnay qaran baa noqonay hal xakamad baa nagu hartay taas oo ah لعاتك كينيا أو لعات سومالي كيسن كليا نوارد بلحة ودرنا الله وبركاته وحان كعستنا يا دولد لنا شرف كي إنه كينيا لو قدبين ودن كنا إن لغو شقيستو لغو شقيستان عسنا يا كرهتنا المدير أو قفت أسكرية كينيا عشور بوكا قارا دل كيسو إلى عشرة دل كنا إلى عشرة waxaan aan ku ganacsan dhaqaalaha anaga naga gudbin baa cusanaya dhalinyarada balaxa ku nool qaasatan dhalinyarada in wax barasho dareen wax barasho si baan lagu helo
مركز دحاد حق ان دليرده شغالها دولد ان سبع عشر قديس وحلوانا لقول كم تلاي وحي ومغيهن وح اي سوقاين اما قرمد اوفيدين دباتا اذا ما كجرت البلد حاوة وح اي قرمد اوفيدين اما وح اي كان لين ملا ما يوح اللبان او مثلا ان دقم البلد حاوة اما جبلان ووح كاقع ان عوشد ان كير جبلان اي كاين فرقلين تكيسا وح كان لمجران waxa ugu baaqay odayaasha inay soo dirtaan rag dhalinyaro oo furfurcan oo waxoodu dalkooda iyo dalkooda wax u qaban kara warsame haaji faarax dalka tv degmada balaxa ay allah ciisa wulisha hadleen banay wulisha farinta dren ah waxba gaar qiim badan xilli baan aan ka hadlin in kay balaxa oo dhibaatadii kasoo dhacday hadda gabadhii ka xoray alxamdulillah haye gabagabadii waa gabagabeyna marka caa barnaamijkeena soo kusoo taxna waa inuu habeen dambe iyo mid qorta laga jiraayo iyo gabar yaroo la kuf la silcinayo iyo hawayo qaawan oo la dhigayo aanay noo gudbinini ay dadka wanaagga iyo dareenka iyo kolba waxa socda iyo cabashada dadka inay soo gudbi horta waan ku ammaanayo wiilashaas aan kilibkooda meesha ku arkay ee intaan ku qancay aan maanta soo qaatay horta aad baan ugu mahadcelinaya wiilka soo dubana waan ku ammaanaya midaas tvgaas waaye mahadaha ininka gaartaan leeyahay sababto anaga tvga wax wanaagsan sheega waan ammaanaya because xagga wanaaggaan u badna waxaan kaloo ka hadla dallinta wiil yar baa hadlaya wiilkaa in maaragtay bulsha ay u baahan yihiin nimanka matalayana aanay waxba u qabanin horta dowladda waxay cabashada wiilka inay ka jawaabto oo ay waxbarashada iyo shaqada ay codsadeenba ay ka qayb geliso kii booli ciidan raba iyo kii kaleo wax kale raba inuu qabtaba ilaa aqoon bay leeyihin arday waay waxbaa ka muuqada midda labaadna waxaan sheegayaa wiilkii kareetada wuxuu dhahay kareetada iyada kenya markay gasho waa in meesha nalaku in dadka ganacsatada ahi ay iyaga wadanka ay keenayaan u gadaan oo aanay si beec jaban u helaan noolaado dowladdana waxaan ka codsanayaa war dadka diyaarka ah ama maaragtay dhalinyaras in maaragtay wax loo qabto baal waxaan leeyahay ad xildhibaano shalay kenya iyo carab ethoobia iyo mid caloosha u shaqaysta kursi uu odana aad gadan jirtay maanta dhalinyaraa ku sugaysa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ciidankeena inuu qaweeyo aad iyo aad marka adaan kugu waray anigoo ah nadiifo qaran oo kasoo hadlaya ka daadihinaya barnaamijka soomaali wadani tv dhanka north america gaar ahaan magaalada minneapolis tvgan oo ah isxilqaan qof naga mishaar nagu siiya male waqtiga iyagaan gelina waad aragtiin anoo gurigayga joogo ciyaalka dhinac ka qaylinayan baa haddana waqtigay gelinayaa taasna waxay ka mid tahay waxaan rabaa kuwan hadda idinku aqaylinaya ee codkoodu tvga galayay inay ogaadaan inay dal lahaayeen inayan burbursanaan jirin inay wixii xumaaya meelaha ka daawan jireen aanu ahayn dalkuyo dalku mar ciidan lahaan jiray maantana meesha uu kusoo socdo dowladna ay imaanayso dalna ay leeyihiin oo inuu soomaali yahay uu garto dhalasho kastuu u haysi meel kastuu ku dhashay hooyada wadaniga iyo wiilka wadaniga na waxaan leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay dalkaaga inaad gacanta qabsato ciidanka waanu hambalyeynayaa xukuumadda waanu hambalyeynayaa qof kastoo wanaag jecan waanu hambalyeynayaa inta xumaanta jecan waxaan leeyahay allah in soo hadeeyo qabiilna qaran ma noqdee aynu wada jir iyo waxqabad aynu isku gacnaha isku qabsanno aadna waan inii salaamayaa haddana waxaan ku wareejinayaa walaalkay axmed diidaa oo isaguna dhankaas nii ka hambalyeyn doon waxaan leeyahay gabadhu way dhamaysaan maasha allah caawa wacyigeliyaasheena soomaali wadani tv oo alaaba minneapolis waxaa nagu soo gudbisa abaa nadiifa qaran london waxaa nagu soo gudbisa ana saalax iyo jiija caynte kanada waxaa nagu soo gudbisa laba wariyaal oo hadda inshaa allah mar dhow igana bilaabi doona insha allah australia sidoo kale waa noqon doontaad waxaan noqon doonaa tv keliya ee qaaradaha fariimaha shacabka xambaarsiya usoo gudbiya afrikana insha allah waa ku yeelan doona magaalada muqdisho waxaan leenahay dhammaan shacabka soomaaliyeed ee dunida caladi joog weliba gaar ahaan waxaan si gaar isugu diraa dadka deegaanka belaxaawa degan ayaa waxaan jeclaan lahayn xuduuda degan xuduudka degan oo belaxaawa kow ka tahay iyo mandheera soma labaa mandheera ina belaxaawa iyo magaalada kale xuduudda ii sheeg
حدود يدنا عن كينيا أو يدنا عن مدو يدوبلي يدنا عن يبون حدود للي يدنا عصبة هذه هدا حان كينيا حدود من بدل حاوي مجال كله أو حدود كو كو تسا أنا ما كلا أصلا كرم حلقف أو وريع يعني كجعل كاسو لكن أودي كرا إنه مقالة صوت جرن كرا صادري كرا وريان وياي هل كرا إيش يا محمد كرا ده غبرت وريان هروس وقاطي وقران وقصو شقي هالبل تي في هذا قرن تي في هذا الصومالي تي في كم أوزو شقي ويران هالبل غبرت كبرنا لقمره أما هو صوته مي دوكسية صحافة ده وحكي قانا يعني تاس فرنتاس ما درينا ما هو عملنا عندنا إنه كمتاي إنه حالته ده نص عمر سئن أهله فريما يحالنا طب كتاع كجرة حدوده وكم إعلان هدي هذي سو حرجين فرنتاس يقردون وأنا أحمد دي دعدا أربعة صمال ودين تي في حاله هاي سكسيا إلى أنت ذلك دين تدور النمر ذلك دين تدتك وح إلى عليه ودور النمر دور النمر يحكي تاجن تعيدا يودنيت ودنيت دونه ووح على الربو مبدأ العامسين شعب العامسين تاسوا إن الملكيات ذلك أيهين حتى أقول ذلك أدم الملكيات لكن أنا العامسين ذلك ولا قاصب هنا مركو أنا ليش عيدا إلى عليه يو ما بدي ودنيت أو حمبارسات إن الملكيات ذلك تا عاو أنا جو حمت هاجنا إنا كيف كم إذا ودنيت أو تاجنا si aan u kubcino u dhirino wax la yiraahdo dirida oo dadka fahamsiino in ay dalka leeyeen dalku uu sanal lahayn ninka cadawga inuu kusoo cadawga la jiro ila malaha dalka ninka cadawga la jiro ila malaha dalka ninka shisheey ka kaarka ila malaha dalka markii dalkii dawladdu dadka is qabsan la safta shisheeyaha ila malaha dalka ninka dadka colaada sokeeya abuuray ila malaha dalka ninka madaficida shalanta kulay maanta inuu kulay raba إلى ما لا ذلك نك الدين تا حد كو حد قد باي إلى ما لا ذلك نك الشعب كصوماليات شرفته ده يعزقه إنه يبصره ذلك وح إسكاله نك أنحاية ما إلى لها كوا شيء وديجا سفير روعة ثلاث شيء ذلك الصوماليات أيقو دوري إن أي مرة ذلك الشيء حق يأوت بدن سدلك الصوماليات يوم غنيا مس عن سو تم كسر دمان الله عزك وحنكر ما ذو جدنيا دمان da wacay giraash oo ka tahay koona difaqaran inta kale oo ka qayb qaata hana ku jirto allah jijac inta ku jirto inta ka iman doonto oo si mutadawacnimo soomaalnimo oo dunida aas ka shan waxaan xaqiiqdin xaqiijina intaas arkayse ilaahay baan ku dhaartay qof shil qaata ma jirto dhamaantii waxaan u shaqeynaa wadanid waxaan u shaqeynaa waxay tahay qarashkeena waqtigeena xoogeen aan ku gelinayna waxay tahay inaan dalkeenu helo horumar dowladdu ay si wanaagsan u hana qaado markaasuna aan noqono bulshada Soomaaliye oo aan helin wadaniyada in aan gelino dhirinaan dalkooda dadku inay jeclaadaan qof walba waxa laga rabaa madaxweena maxamed abdullahi farmaajo friend suuday war isxilqaan war dal wal dal dadkiisa dhisee aan isxilqaan maxamed abdullahi farmaajo shaqaaleen dalka bari ayuu ka tagaya laakiin dalka anaga askare gaar bari uu ka tagaya dalka anaga askare kuwa maalin walba idaacadaha ka jirjaqle bra bulshada ka jirjaqle ee dadka isku diray war ogaada kuwa madaxda inay noqdaan raba ee maalin ba ciidamada qalabka sida afka ku hayaan ele in ciidamada qalabka sida jiraan ma ramo kuwaasuna waxay yiraahdeen cadawga Soomaaliya helagood kuwa diidan wasaaradda gaashaandiga kuwa diidan ciidamada qalabka sida ee tagay furma ee ka soo horjeeda wallahi Soomaaliya lama aha ilama aan sheeganay dalka xukumaa waxaan ii xaqa inuu dalka inuu beheleeyo rabo cadaw sheenash oo shis la soo galay mana maqanayso dalka ana ila shanay adan ila marid ninka ila leh waa ninka maanta dibsanay sheeya ka soo horjeeda in sheeya dalkiisu xaqiiqad waxaan leenahay guuleysta dibdo waa maasatiin insha Allah waxaan maadi baraalu jeediyay mar rabaad mar saab inta ku xiran Soomaali wadan TV inta share gareysa ma aha dadka subscribe lacag ku helno kuma raadinayo fadlan gaarsi wadanida waxaanba waa marka qaar kood waa share gareysiin ma wada share gareysiin waxuna fadlakum waxa wanaag ah dalka aad dhisay diintada kubcinaya dadkaada kubcinaya waxaan u baahanahay ina share gareysa waa Soomaali wadan TV wadanida u dhisana difaaca dalka diinta dowladnimada idinka Soomaali assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa rahmat adid aada madaxa isku dubarida barnaamijada samarkaasna agaasi guud ee Soomaali wadan TV iyo madaxa caawo nar joogta Latin America waxa kale ee Mareykanka ee Latin America ee America ya United States North America taana North America ana galefti waxaan deganahay magaalada Mataana li raf magaala Ferguson ee Shashbir waa laba magaalo Mataana ayaan deganahay laftiis markaad Mataana degtay maliya plus iyo ana Mataana deganahay Allah ciise laba Mataana kala deganahay laakiin anuu waxaan ku sideeray aniga Mataana ah goor baa Mataana ma jiraa
قرن عيدا قرن هم جو قرن ما دون عيدكم وواحد كلي عدو وح كعر عيدا ماذا مهمتك ماذا تسوي وقولك سجاشن وانتقل قدر كسوق على أمس ديتن عيدا روبيا كرلو قالا عيدا ماذا أنا وحنا لنا قلب جاي قاعد نلجر عيدا ماذا وحنا لنا قلب جاي قاعد نلجر هي بيدا أنت بتقوليست وش قاعد شعبك شعبك أنا دوليست سودو ويستان وطران ويات مددك وجوسيان نيك ويات جيت كأيجو مرة ده كأيقاضان ويات دبر أيرو فدي باتوين كلو أبارها هنا كعويا فتحات الديت ما فتحات الجرب استعجل مهل والب عيدا ممكن نقوله نحن حبت الدو عدو سكيس كلي ما عيدا وحن غنسة هنا عيدا من الصفر هو يلا ما أنت طبر كوسي دعوس كدي أتبور ذو وتأرض أطلق هذا الرم عيدا كحلوق بقى إنه دم والب كعوي شعب الصومالي عيدا كحلوق بقى إنه هواين كي عروت الجرب سير له بقى وقوة وقول لي وقول لي واحد مركب حن رجينا إن عيدا ما دونا أي كلام رمضان أنا يردون واحد قاتي والله يرو واحد هو اللي سوى وارد كم ولكن إهل كن قرابة دينه واحد هو اللي سوى هذا الكاس أنا هاي قرب كنا لها قلوا وحنا وصمال ودين تي في أحمد أدي دعدة ألا ألا برهم شو عي قلنت إنك كسوك بدي ودك نوروي مقال دي سفر كسر وحنا لا هاي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى بركاته أنت كلا صعبت ده إيه لما ترى أي وعي قلياش لما أنت وحنا هاي به كم دودي وعي قلنت برشة صمال إيه ودني ده وأنا أحمد أدي دعدة وأنا هاي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا هبين دمبو يبرهم شقنا ورو أنا هبين دمبو سوق جرجر وأنا كنا سجرنا لكن هبين دمبو حانكو سوق جرنا إذا ما لقمن جفنا إذا وأنا أهم برينا وأنا نمهد إلنا هيا نضيف غرن أنا هبين وراسا جيف وراسا والسلام عليكم ورحمة الله آدي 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 هبين وراسا والسلام عليكم ورحمة الله إن شاء الله.